بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن عيال يمروين دعالة أدون كمال والبو أدك جوكتان مالبه أدك أقيمها إيقاياها بدنا أيين كجرنا إلهي وحن رجينينا دمانتين إنو نوافجيو سيدا قيركا عبادتنا وإنغا أقبلو إنتا سيكدب ذل الصوماليا هورب بدن باك جرا هذه دروس تا SMC يجوكتا علوس أد لسعتين أرينت السياسة دا ضدها وحيدها ين رئيس الوزراء حسن علي قيره إيه مدحوين محمد عبد الله فرماجو ويسأجيهين اسم دا قال سنة أو ضدك أيه أجلايان ضد رني لكن النجوى حانو كأت كي سنة ني محمد عبد الله فرماجو إيه رئيس الوزراء حسن علي قيره إن إسكود حسيهين إسلام مركانا هذا كار لبعض كن سجالي طبعاً كينا سدان عن إذا كوجش أجنبي إنتي مركزي معني لسعتي إن سبتمبر وقدم بنتي قرشها حفيز كفرماج ويهي سياسياً إن رئيس الوزراء حسن علي قيرة لطورة أرجعت خلصه إسكودية بدن بعجري كدب أو رئيس الوزراء حسن علي قيرة لقطورة أيوه لكن هذا بشي تضباط أما معني جوليو أما لوليو قف بسيبو ويقانا أو دبياقا إيا لقجرا سيديداد إيا الساقالات مددا أن قبصرني قير إلا طوري دونو وحاوي ودودا هذا لكن ساعداس أن إذن لحظ لينو ساعداس أن إذن لحظ لينو شركي دو سمرياب مركي لغسو نقونا يي dad baa waxay dhayn waa la heshiyay annaga hadana sidaasan idin kugu sheegney heshiis inuu san jirin oo macnaheedu dagaal lagu soo kala tagay baan idin sheegney shalay ugu dambeeyay
muuqaal SMC aan soo dhignay baraha bulshada aan ku sheegayno war meeshaasi nabad laguma soo kala tegine dagaal baa lagu soo kala tegay baan idin dhaamnay waxaana isku garab ah ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah dhanka kalena waxaa isku garab ah madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo keligii taliyaha madaxweyne caabudu aqbeeleedka iyo maxamed mursal iyo waxaa isku garab ah ma arkayse cabdikariin guuleed madaxweynihii hore ee galmudug oo ka soo jeeda isla galmudug iyo waxaa isku garab ah sidaan idiin sheegnay faad yaasiin marka dadka qaarkii wayna dhayalsadeen waxay dhaheen dad baad isku diraysaan namiim baa tihiin hadda waa yahay haddaan namiim nahay maxaa dhuusama reeb lagu soo kala tegey annaga markii horena waan sheegnay farmaajo markuu tegayay meeshaasi in shirkaasi inuu soo burburiyo inuu doonayo farmaajo wuu tegay maxaa lagu soo kala tegay oo cad maamul goboleedyadii oo qaar leh waxaan ku heshiinay hoos baan ka sheegi doonaa oo hadda macnihii ma sheegayno waynoo qarsan yihiin maxaa la qarinayaa meesha ma qudbasira meesha macnihii qudbasira miyaa haddii soomaali macnihii loo soo heshiinayay wixii lagu heshiiyey maa la sheego wax la yaqaano oo lasoo sheegay ma jiro marka sidaasi daraaddeed balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay islaan aan aqaano way islaan tukatay oo kale weeye waxba laguma soo heshin dagaal baa lagu soo heshiiyey ra'iisul wasaare xasan cali kayre iyo farmaajo waxyaabaha cajiib kale dib baan ka sheegi doonaa ee dhex maray labadooda balse laakiin saacaddaasi aan idinla hadlayno shalay buu shirkii macnihii soo dhammaaday oo dhuusamareeb lagu soo kala dureeray hadda maxaa macnihii ka socda magaalada muqdisho inaad ogaatid baad u baahan tahay wiilka soomaaligow siyaasaddan inaad runta ka sheegtid baan u baahannahay xalay waxaad aragteen sheekh maxamed idriis oo isagu macnihii culimmada soomaaliyeed ka mid ah oo aada u babanay hayweeye ha la dhiso ceelal ha la qodo macnihii muxuu la babanayay ma taqaanaan haddaan idiin sheegaa siyaasaddaa waalatay anigu xalay marka waxaan u qoray sida tan baan u qoray dhowr jeer waxaanu yidhi sheekhow sheekhuna alfaadil idriis walaalkaa diinta kugula walaal ah madaxweyne mukhtaar roobow oo walaalkaa farmaajo dulmi ugu xiran maxaad uga hadli la'dahay maxaad uga hadli weysan tahay adoo raalliya mise taasi xisaabta maba kugu jirtaba saasaan usoo qoray jawaab ima soo dhiibin afgooyi sidoo kale kama uusan hadlin maxaad uga hadli weydaan u qoray marka isku soo wada duur karkarka qaarkii culimaa uu farmaajo iyo culimaa uu kayre meesha uu ka socdo waxaa weeye siyaasadda oo karkarsan dagaal dhex maray labada macnihi garab iyagoo aaminsan qoloba qolada kale in laga tuuraayo hadda aan idinla hadlayno villa hargeysa mooshinka ra'iisul wasaare kayre saacadaha soo socda lagu tuuraayo tiradiisu 95 buu dhaafay warkaan hadda aad u dhegaysta haddaa loo fadhiyaa hadda arrintaasi idaacadaha armaa ka maqasheen armaa meediyaha iyo websaydyada iyo armaad ka maqasheen soomaaliyay maya ma idiin sheegayaan 95 xildhibaan tirada kor bay u dhaaftay waa mooshinkii lagu tuuri lahaa ra'iisul wasaare xasan cali kayre hadda xaggee ku taallaa villa hargeysa dadka villa soomaaliya villa hargeysa isku qaldaan villa hargeysa waxay ku taallaa marka aad madaxtooyada gelaysid inkastoo anigu reer baadiye aan ahay oo muqdishow aanan kala aqoonin dadka sunday bibleka ay iga garanayaan oo isgoysyada iyo luuqyada dadka sunday soo galootiga inkastoo ay iga badiyaan ya macnihii marka aad kashmiir irid la yidhaahdaa laga galaa kashmiir dabcan hindiyay ku taallaa laakiin caasimadda soomaaliya macnihii waddamo afaf ajnabi waddooyin iyo meelo loogu magac daray baa jira sida via liberia ka mid a sida waxaa ka mid a maka almukarama ila maka sacuudigay ku taallaa
sida via Roma. Roma waa caasimadda Italy. Inkastoo jahil ana ayaa waxba aqoonin hadana ilaa via Roma hadaad tiraahdid via Roma, Roma Italia waa. Ha. Marka isku soo wada duub Kashmir marka aad joogtid madaxtooyada marka aad rabtid inaad gashid oo albaabka Kashmir aad ka gashid Villa Somalia aad u socotid madaxtooyada wadada Kashmir waxay ka labada dhinac midig ha Egypt masaarida ha Qaahira masaarida waxay ka macni waxaan dhilaha muxsiro xogo masata macni gacantaada midigna wada aada gacantaada bidixna wada aada war dadka raba Villa Somalia mustaqbalka inay weerar ku qaadaan ama ay qabsadaan oo haddaan idin sheegayna anaga inkastoo dadka soo galowga ay naga badiyaan wadada midigta aada ma ahane wadada bidixda aada waxay aadaa kumaanda bulisiya iyo radio Muqdisho ayay aadaa kumaanda bulisiya iyo radio Muqdisho radio ugu horeeyay ee Soomaaliya la aasaasay radio Muqdisho iyo radio Godirka ayuu ahaa radio Godirka ama radio Kudu wuxuu ku yaalaa Hargeysa Soomaaliland labadii radio ugu horeeyay Soomaaliya la aasaasay dunida radio macnii Muqdishana waa meeshii Ibrahim Boolis geesigii Mayland oo afka macnii warka afka Soomaaliga mayga uu koow ku akhrin jiray idaacadda markaas kadib maxaa lambar 2 uu ahaa Talyaani lambar 3 waa Carabi 4 ahaa marka sidaasi daraadeed geelaydan hubaysan intaysan imaanin hadaba walaaliyaal gacantaada bidix marka aad madaxtooyada albaabkeed aad ka galeysid dhanka bidix waxaa kaa qabanaya kumaanda bulisiya iyo radio Muqdisho gacantaada midigna waxaa kaa qabanaya oo aad aadaysa Villa Hargeysa Villa Hargeysa waa halka gudoomiye baarlamaan kasta uu deganaa waa oo haddana Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari hay'addii TIKO ee macnihii Turkiga heshiis uu la galay intaan la tuurin ka hor heshiiskiisi ahaa in aqalka baarlamaanka la dhiso si casri ah baarlamaanada adduunka Yurub iyo Ameerika oo kale oo xildhibaan kasta macnihi uu heli karo qolkiisi iyo kombiyuutaradiisi saxiixaasina maanta lagu dhisay oo macnihi heer caalami loo habeynayo oo haddana ma arkaysa muuday dhinac uu ka degan yahay Maxamed Mursal gudoomiyaha baarlamaankana laga eryaday oo 15 May waa tii uu guuray markuu yiri koronta la iga gooyay Waliinji isla markaasna macnihi ee wufuuda caalamiga ah marka ay imaadaan lagu martisooro oo macnihi lagula kulbo haddaba Villa Hargeysa waa isla goobtii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya X mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe macnihi iyo Sheikh Sharif markii dalka ay madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaanka ahaayeen yani googorodaha iyo ilaan xaasas badan bay lahayn wadaadadu ay ku waran jireen marka sidaasi daraadeed barta iyada ah waxay ku dhagan haddana oo ag dhagan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre halka uu dhagan yahay waa Villa Hargeysa meesha uu ku dhagan yahay waa baarlamaan marka hadda aan idin la hadlayno Ra'iisul Wasaare Maxamed Cigaal ayaa deganaan jiray waa runta Maxamed Ibraahim Cigaalna uu deganaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliland ahaana Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya marka sidaasi daraadeed halkaasi hadda yaa siyaasi ah yaa xildhibaan ah Xasan Cali Qayrow may maqlaysaa ma ii jeedaa ma ila socotaa Ra'iisul Wasaare annaga warka sidaan u jecelnahay uma sheegayno sidaan u necebnahayn uma qarinayno dad baa waxay ku doodi karaan macnihii dadkan farmaajay la jiraan farmaajo waa madaxweyne qabyaaladaysta ah oo macnihii quula quuta oo reer caabudu waa quwa oo 13-kii Deseembarna macnihii madaxweyne Mukhtar Robow naga soo shirqoolay raganimana ma aan qofka in la gaado in raganimo qofka la abaaro weeye ummadeenina soo xasuuqay weeye annaga sidaasi daraadeed aanan nooma shubo laakiin warka siduu yahay baan u sheegaynaa Ra'iisul Wasaare mana maqlaysaa adiguna caana nooma shubin oo ciidamadii Saadiq Joon iyo la geeyay Baydhabo adigaa noo raray
shabeelada hoosana adiga hadda u diidan ciidamo in loo sameeyo runta in la maalaa wanaagsan 400 ee ugu horreeya askar bay dhaba in lagu tababaro adaa diiday karasay ka diiday xamar baa tiri si shabeelada hoose xamar loogu daro waan ognahay waxaasoo dhan marka ra-iisul wasaare annagu laakiin waa ku naxaynaa waa ku sheegaynaa waxa adiga kugu soo socda ilaan annaga labadiinaba caana nooma shubin laakiin waan sheegaynaa idinku laakiin marka aana dilaysaan nooma sheegaysaan ama nala dilayo ra-iisul wasaare mudane xasan cali kayrow hadda mooshinkaaga waxa uu ka socdaa bila hargeysa haddaad ogtahay iyo haddii aad moogtahayba annaga waa ku sheegaynaa xildhibaanaduna 95 xildhibaan bay kor u dhaafeen tuuristaadana saacadaha soo socda waa loo fariisanayaa waana lagu tuqaantuqaynayaa yaa lagugu bedelayaa ma taqaanaa waxaa lagugu bedelayaa mudane cabdikariin guuleed oo waagii galmudug aad aadaysay maamul goboleedyada iyo adiga qabiil ahaan aad isu xudxudateen ha si farmaajo aad meesha uga tuudhaan laakiin cabdikariin guuleed waa lala soo wareegay adoo dhuusamareeb jooga ayaa lala heshiiyey deniga aad la shiraysay adoo la socda ee la yidhi 11 milyan waa kuu sii daynay faad yaasiin baa la hadlay farmaajana taleefankaaga loogu dhiibay habeenkii ugu dambeysay 5 milyan waa lagugu daraa baa layidhi 2 sano kadibna adigaa ra-iisul wasaaraha ayaa la yidhi waxyar iyo dulqaata alo xasan alo alaykum salaam wallahi faan ku jiray iyo war dhib male ma joogtaa mise waa maqantay anaa kusoo wacay haye haye wariya dhammaantii raalli ahaada walaalayaal waana ka baxayaa nafsadaydii safaraan ahay safar maantay marka isku soo wada duud waa tii denina macnihii gooni loola goostay axmed madoobena muddo ma arkaysay isagii farmaajo isdagaalsanaayeen waa tii faad yaasiin uu xalka macnihii keenay qadarna loo diray isagana la yidhi lacagtaadana qaado dhul maylan baad haysataay maxaa dhib ku geliyey ha berri baad ka tagaysaa doorasho iyo isyijiid maxaa ku gelinaya ha wasiirana waa lagugu darayaa ma arkaysa macnihii marka cabdikariin guuleed ra-iisul wasaare uu noqdo war baashan extension ay u socotaaye warniyow axmed madoobow maxaa ku geliyey waana tii deni iyo axmed madoobe iyo farmaajo saddexda saldheer ka soo jeeda ay dhuusamareeb shir gooniya ay ku galeen ma diidantihiin ma nagu beeninaysaan mise eelaay wilq wilq warkeedu waa beenana dhahaysaan weligiin idinkoo sidaas leebaad cadaabta gelaysaan lana idin baabinaya sidii cabdilla iyo yuusuf oo kale guryeena isbaaro dhigataan saldheeray waxaad ogtihiin male waxaad u xoog weyntiin ummadda reer mayland marka idinku dhanaanaatana walaalaanahay baad tiraahdaan si jaranjar aad uga dhigataan markii madaxweyne aad noqotaanna sidii cabdiqaasim salaad xasan oo kale shabeellada hoose keliya kusoo mashquushaan iyo mayland burburinteeda iyo araare burburinteeda okay waagii sheekh shariif waan ognahay ilaahay buura kabuu ciidamada daajay waagii ma arkaysa ninka la yidhaahdo macnihi xasan sheekh 6 gobolba kala gooyey shabeellooyinku rabay inuu isku daro oo makane iyo shiidlana uu ka xoogo intaa waxaa sii dheer xasan cali kayre oo baydhabo kusoo barbaaray oo soortii caanihii cali salaamay soo horta baydhabo waxaa dilay reer maylan qofku kusoo barbaaray oo soortii iyo caanihii cali salaamay soo cunay soo dheeldheelay oo macnihii ay soo korisay baydhabo ay soo barbaarisay markii dambena isagaa ciidamo u raray oo ciidamadii maarkaysa saadiq john ilaan waa garabka ra-iisul wasaare kayre ciidamadii lagu gumaaday ilaa ninka geeyey waa isaga general timac cadde ninkii bedelay waa ra-iisul wasaare xasan cali kayre ciidamadii loo dhisay ma arkaysa macnihii baydhabo lagu tababaraya karasaygan hadda xoogga lagu keensaday markii ma arkaysa macnihii 400 ugu horreeyay shabeellada hoose loo tababara la yidhi ninkayi waa in muqdisho lagu tababaraa section 1 ammaanka shabeellada hoose muqdishoay hoos imaataa ninka macnihii bacraminaya ra-iisul wasaare kayre isaga ayuu ahaa isaguu ahaa ninka wala weyn markii ma arkaysa musiibadan ay ka dhacday macnihii shirkii cadalle macnihii loo fariistay ninka baagaraynaya ra-iisul wasaare kayre ayuu ahaa isaga ayuu ahaa general timac cadde oo shabeellada hoose rabay jidadka isbaarooyinka inuu qaado shabaab uu ka saaro ninka macnihii bannaankaasi xil kaga qaaday isaga ayuu ahaa ra-iisul wasaare kayre
ninka proposalka madaxweyne muqtar roobow lagu soo qabtay markii madaxweynuhu baydhabo uu ka qudbaday jidadka isbaarooyinka waan iska qaadaynaa uu yiri raisul wasiir madaxweyne muqtar roobow habeenkii hoteelada la seexan waayay hotel durban iyo jasiira oo macnihii 66,000 ay is saareen si cambaha iyo muuska iyo galleyda cadcad isbaandheeska iyo dhangalawowga iyo saytuunka 30 sano macnihii la cunaayey oo lagu dhisay daaraha galmudug oo looga raystay macnihii fuuqa taran sataha iyo suuga iyo fooriya maqaayadihii macnihii albaab looga dhigay iyo dariishad iyo daaqad macnihii lagu bedelay aan ognahay dhaqaalihii shabeelada hoose shirkii obya lagu qabtay dhaqaalihii laga keenay in laba boqol oo 66,000 ugu yar ay dhiibeen waan ognahay shirkii nabadaynta beelaha ee macnihii 4 oday iyo walaalahood shir wax gudoomiye looga dhigay oo nabadan qaadana ay yiraahdeen nabadana ay isku dayeen in iyagoo macnihii aad ogtihiin cala sowdheere ninkii dilay cabdinaasir seerjita uu yahay ya cala sowdheere ilan caydiidka garabka calimaadi buu ahaa caydiid oo kale u ahaa cabdinaasir seerjita oo reer dhuusamo reeba annagoo dilay oo macnihii b b cda waraysi ka dhiibay calimaadi markuu madaxweyne noqday u quuri waaye 2 sano yiri wartiitiinka ayaan ku shubnay badda ayaan ku shubaynaa markay xoogaystaanna sidaa u gumaadaya marka kalena awiyo awiyism ha eeraay wulikwil si banaadir ay wax uga helaana banaadir oo shaqo ku lahayn calankii banaadir gobolka banaadir ay dhuusamo reeb ka taageen nimankan cumar finish iyaguna way caqli badan yihiin war baasha waa la isku fahmay war reer cumar finish war anigu gacan aan idiin taagnay wallaahi aniga shaksiyan anagu yaanan dhihine anigu aadan ingiriisa wallaahi dadkaasi mar dambe lama gaado mar dambe macnihi in la gaadi kara ilamaan macnihi calankii gobolka banaadir ayay dhuusamareeb geeyeen war calanka macnihi gobolka banaadir dad baa matala reer mailand iyo ma arkaysa macnihi reer cumar finish iyo ma arkaysa macnihi qayb yar oo ra-iisul wasaaraha beeshiisa ah oo degmo ka degan iyo bar muqdisho iyo reer banaadir iyo ma arkaysa macnihi jareer weyne soomaalidan kale ayaa macnihii uu ka dhexeeya banaadir sababta calanka gobolka banaadir hal qofna kama joogo dadkii rasmiga u matali lahaa dadkii macnihii calanka gobolka banaadir sida rasmiga u matali lahaa cashuur dhiibayayaashii ha hal qofaa ka joogay cabdicasiis lafta gareen kara saay oo isaguna farmaajo baydhabo geystay oo ba ita midna aan ahayn besaa ka joogay banaadir dadka matalaayo inta kale macnihii banaadir dad matalaayo ma ahayn calanka banaadir maxaa loo geeyey xuquuqdii gobolka banaadiran u doodaynaa in la yidhaahdo dadka reer gobolka banaadir khaasatan reer cali mahdi iyo reer sheekh shariif in lagu soo jiito iyo reer cumar finish iyaguna taa kamaba gedinba ha annaga dusheena jarajar laga dhigan maayo dhe marka isku soo wada duub mudane ra-iisul wasaare annaga waa kuu digaynaa waana kuu sheegaynaa qabyaaladaysti seediga qabyaaladaysti madaxweynaha quula quutaha ah madaxweyne keligii taliye afweyne tuu maxamed cabdillaahi farmaajo mooshinkii uu diyaariyey hadda ayuu ka socdaa villa hargeysa haddaad tegi lahayd haddaad laaluushi lahayd haddaad iska qaban lahayd waa lagu tuuri rabaa waxaana lagugu bedeli rabaa gameka koowaad macnihii liiska ugu qoran farmaajo iyo faadiyaasiin ninka la yidhaahdo mudane cabdikariin guuleed oo galmudug aad ka soo wada jeedaan oo u dhashay jufada caydiid general caydiid jufadiisi haddii kaasi lagugu bedeli waayana ra-iisul wasaare waxaa lagugu bedelayaa nin la yidhaahdo nuur fursade oo isla isaguna cabdikariin guuleed ku beela oo reer galmudug ah haddii lagugu bedeli waayana cali maxamed geeddi ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka soomaaliyeed waagii cabdillaahi yuusufoorihii ya kaasaa lagugu bedelayaa laakiin cabdikariin guuleed dhabdhe isku soo wada duub ra-iisul wasaare annagu waa kuu sheegnay nacaybna uma dhihin jacaylna uma dhihin hadda marka governo siyaad macnihi governo bay ahayd hadda governo waxay isu bedeshay ma arkaysa baasha governo sacad kuwii macnihi anigu dhihi maayo qabiil laakiin waxaan ula jeedaa
waagii oo maarkaysay cabdullaahi ciise iyo si loogu kaco oo ra-iisul wasaare laga dhigay qolyahan moogtahay reer puntland niman dhib badan waay markaas iyagu ma joogin xataa kismaayo ee dhulkan macnihi gumaystay soo raaceen dhulka maylan baa iska lahaa macnihi gabar jubba la dhihi jiray oo gaal talyaaniya u saarnaan jirtay iyo mid kale oo gaaban oo macnihi iyaduna ka timaaday goboladaasi oo talyaaniga u saarnaa ayaa waxay dheheen dhulkan maylan baa iskale iyagaa difaacay si ay wax ugu yeeshaan wax macnihi magac noogu yeel bay dheheen moogtaa sumadda waa shay cajiiba hadda haddaad maylan la baxdid magacaagi cidna ma bedeli karto waa sababta maylan loola dagaalamayo marka gaalkii marka wuxuu yidhi talyaaniga ahaa jubba ayaa la dhahaa buu yidhi dhulkan marka waa kala saarayaa buu yidhi si aan u kala gooyo oo aan u ballaariyo wax ugu yeelataan alta jubbo iyo baasa jubbo macnaheedu waa maxay alto dheer waay jubba macnihii islaantii dheerayd ee dhillada ii ahayd iyo baasa jubba iyo islaantii gaabnayd ee dhillada ii ahayd waay marka alta jubba iyo baasa jubba meeshaasay ka timaaday waana tan reer xamarku way dhib badan yihiin markay heesayaan ay dhaheen jubba aaka aaka shalololob macnaheedu waa maxay ma taqaanaa macnihi jubba aak luuqad jinni aan la fahmaynin waay aaka aaka shalololob macnihi jubba aaka aaka macnihi waxba ma diida ee shalololob waa lagu geerishaa waay shalololob shalololob waay ha marka sidaasi daraaddeed jubbada hoose iyo jubbada sare ayay u bixiyeen laba dhillooyin oo reer puntland ay ahayeen jubba iyo alta iyo jubba alta jubba iyo baasa jubba marka nimanka inay dhib badan yihiin aan ku sheegaya maadaama alta jubba iyo baasa jubba hindiseeda talyaaniga ay soo mariyeen cabdullaahi ciise si ay uga hor yimaadaan meeshii macnihii governo soomaali ahayd goveernadii soomaaliya governo waa af talyaani af ingiriisigu waa government dowladu waa jarmalku waa regiru soo uma jeedid faransiisigu waa gouvernement gouvernement okay amxaarku waa mingisto carabigu waa xukuumo af soomaaligu waa dowlad soo uma jeedid sidaasi daraaddeed governo soomalo ayay ahayd dowladdii soomaaliya cabdullaahi ciise markii ra-iisul wasaare looga dhigay maxay ku bedeleen ma taqaanaa governo sacday ku bedeleen ummad reer baadiyaha waxay u sheegeen waxaan mu ujeedan haa governo sacad waa ma ahan governo soomaali geel jire ilaan moogtahay gaalkacyo weligooda isku hayeen tabakaayooyinkan maqarka iyo madiilada lagu iibiyo oo faaska iyo buruska lala taagan yahay weligeeday taagnayd qalaf iyo jalaf soo ma ahayn talyaaniga uu ka soo cararay aad ogtiin ha marka sidaasay isu ugaarsan jireen isu ximin jireen isu dagaali jireen hadda laakiin booska waxaa soo ciriirsaday oo soo galay reer maylan oo iyaguba shantaa ka dheeraaday oo sanaacatulmowt keenay madaxii kaa goynaya haddaa iswaysha bahal yaray meel kugu xiraaya si kastay u dagaalamayaan mayga markaas soo moogin marka sidaasi daraaddeed mayga in laga cabsado waa khasab waay ma ahan baryo isku soo wada duub macnihi meeshay ahayd governo soomaalo ummaddii soomaaliyeed baa waxay u tuseen governo sacad weeye tani governo soomaali ma ahan cabdullaahi ciise isagoo iska jiifa wuxuu ka war helay isagii dowladdiisii uu madaxweynaha ka ahaa xaaji cumar sheegow oo maylan ka soo jeedo guddoomiyaha baarlamaankana ahaa isla markaana aan la sheegsheegin inta badan laakiin isagu maadaama maylan uu yahay si lamid a sida loo qariyo doctor cabduqaadir sheekh sakaawuddiin sheekh uweys dheere macnihi hogaamiyihii leegada iyo cabdullaahi begadi hogaamiyihii xisbiya labadii xisbi ee dalkaba xornimada keentay oo mayga ahaa si loo qariyo cabdullaahi ciise wuxuu ka warhelay subaxii maruu sii socday gaarigiisa oo la tuuriyeynayo vintiquatro macnihi ee taksiyada la dhihi jiray ayaa lagu qaadi jiray waad ogtihiin wuxuu ka warhelay isagoo macnihii la tuuriyeynayo war maxaa laygu tuuriyeynayaa ileen reer puntlandaa ka shaqeeyey denigan hadda macnihii kayre heshiiska la galay laakiin isagoon ogeyn hoos loola heshiiyey oo macnihii siibtay farmaajona ma arkaysee shir gooniya la galay isagii axmed madoobe isla kuwaasi unbay ahaayeen dadkay ku kiciyeen aadan cadde maxay ku sameeyeen aadan cadde aadan cabdulla cismaan aadan daar ninkii ugu horreeya ee soomaaliya si dimuqraadia xilka ugu dega waaye sida la yidhaahdo
لكن سوء جدّي دتكم ما وده وجع دتكم ما وده وجع وجدّي هذا العدد أيّاك اسمه يبغضي سلّم إذا سيدي غوفرنر سامالو غوفرنر صعب عبد الله عيسى أكله كوسا مليان نمان كان ربنت له نمان بلوى ردان كوشة جاية مركا محي كوسا مليان ناقو يا عرورو أيّي أصفين ودوينك بقى حاوط رجينا جريها جلاي دين مدح وينوه هذا عدى مركو كسمايا عكت صادقه وحين ين توري كلية إلا يجرونك ملك استكتورية مع عرور بعد لين كرتا مع وين بعد لين كرتا هو ما يدوا على الله يا سيدي رمان لكن حل قاسي عرور يا وين إلا الله يدولا عرضنا وحكي لي هاي قدم قراد الشجرس هذا عدى كسمايا مركو معني كجلاي من كان مدح توريده توريده اللي قب لو باللابي إلا يوكاك صوب على توريين هاي بس هاي يوري برك وحو يوري ميال هدي لقاج علي هاي عرورها إيها وينك إياك سودو وي وانا صوبتك كانت مضاح ذا مرول بمركي اللي سودو وينا هاي هذا كوا ما من القبل ذا عطارك عرورة إيها وين بالا دياري آد اللي بسن لبع عنوك اللي بسن أو علنك وضنا معني أبح بي أقليان مدح وينها مركو سودو وي منك مسولك سيدا يسي لميدا ميال هدي لقاننا حنا وحاكاور إيمانا هي بيئة أردن هذا يكون نعدو عرورها وحاكاور إيمانا هي دمرك مركا سيدي بي تسين الدنيا دانا واي تسين إلا نعبيا سيدا سيدر عدد هذا نعد وحو يري مر هدي عروره يحاس معني هوينكي أنيقا إسوات تورييين مقالة كسمايو شمهورية دبركيسان ميلان وحو يري عروه حلك وكدقايا والله إن عي ومضى إيمان ربطو آدن عدى وحويري كرسي قوى كد دقايا مره الديبة رقي بإنتان لقارين عروره إيه ما أركا يسامعنيه هوانكي بهدي أنا قم مانتا إصوات تورييين أنا مدحوينو دي وقوه الرييئة أو سيد دموقراضية أنا معنيه كرسي قوى فولي بس وحويري قد داسو معنيه إيقا قادين آدن عبد الله عثمان آدن عدى هذا دار كرسي الصومالي مركو كدقة يا أرتساسو كدقة مركز سيدا سيدر عدي رئيس الوزراء والو قاضي حسن علي قيرو والو قاضي هذا فيلا هرقي ستك وافيرين يا ورد دقة سوق لا يك هذه رالي هذا هلو ها أوك مغلا ورد عيب ميا اوكي وردك دقا هدان اذين شاقنا الرئيس الوساري حسن علي غيره إلا توري دونه هدى لا توري رئيس الوساري هو رئي الدولة الفدرالك الصوماليات مدن حسن علي غيره هل دقيقة كور ايال لقى توري كرسيقا واوكد دقا حلك وحاشا يوركاسي SMC يجبت علوس ايلاي ولد ولد من يقول ديلا يسان ما عمكو قول ديلا يا وأسيدا أي تاهي هذه وركة وركة مالي والبيرو كافر عيار ربطة مالي والبيرو نعيب وقليا ربطة وراني قو سبتمبر عن إدين شاقني سبتمبر لبضا كن يسقال إيا طبانكي أيان إدين شاقني رئيس الوساري قير وقدام بينتي بيش السقالات لبضا كن إيا لباطنك إن حلك لغا توراي وان إدين شاقني سياسة دا أخرية نما يو معني جير نعيب يا إلاي وحمقوغا حق الدقا إلاي إلاي دي هرمان بولي بوليس هرمانو يري نيكي هاد دكور معني بولو او فرديدا او اساقو فرديدا معني حرو نماء ادي اساقو فرديدا اوغا مركي الدنبانا بولي او معني ابيسي دنتي او اديقاي حفلات دا اركي وحو يري بولي واركان ما بولا عانو عاني وارك مرة بولا بولي سمانو وحانو لجهد وار ايلايو ايلايو سمان ايلايو ايلايو هرمان إلهي السر دوا إلهي الملتري إلهي السياسة إلهي فرصة يرقه جميع يكوها شو أيه اللعظة هي موياني بحيم الجيران هذا الرئيس الوزراء غير ورنا عيمرك ولا بدي انت إذن لها الليني أيام موشين كو سعودي أنا قوان شاقين الرئيس الوزراء ويسك قبال لهاي مو شاقنا مسوا قياني ما او شاقنا مسوا قياني أنا قوان قبيالي ديستي مدحوينا عابد واق كي سقاشا يكودي نحسوقي
صدعي طبعا كي ديسمبر ميلان حسوقي قلمودو حسوقي حمر جوجوي او امد دكت ديكا ودري انغا عانا نومو شواي من لا جيرنو لكن سيدا اي تايبا وركا سيداس رئيس الوزراء حسن علي خيره رئيس الوزراء رئيس الصومالي والفدي هذا لبا دقيقه يبربو ماركا معني هي نين شعبا حل ديبان ما هين وامودن حسن علي خيره اذا عاد يدي شيغي سوكر مارك سيدا marka sidaasi daraadeed maxaa koos gareeyay hadii dhul samareeb lagu soo heshiyay rais wasaare xasan ali qayre in hadda la rido maxaa koos gareeyay inaan isu sheegno waa sheegade sheega inaan siyaasadda anaguna aan la socono hadaynu nahay southern media cooperation iyo teamka jukta culus meeshaas aad ka aragtaa محاكوس قريي رئيس الوزراء قيره إن مالين كدب مركي لقصوا النقطة شركة دوسا مريب ما أنت أصبتي على طوره هدي قيره يفرماج إيس أجايين محاكوس قريي هشي اسمه أهين واستقال صنايعين سيدا عن دي كوكوسو تبيني ني أنا صحة ها دجالي الهرابة لو يري حلك كدك كرسي كدك هرابة لو يري كبح وحن هرابة لو يري لكن سقو ما دام الرئيس الوزراء والنقطة كرسي هو معايا هاي عجلة الصلب الأربع اللي قليه مدح وين ما إنه سوسو تاجو وكان بين جري وطمعي مختار روبا وحد ناضه أولي بشروط دي مدح وين مختار روبا والجوسي دين لها الصق قدر كي ما داي أو مدح الدربي كله في صدي أتوبتين أو حنون سن نك سهر استاجيوا مختار روبا مرهرة بكون لجد الدين له والله وبالله وطلعه إلهي محمد سميان قدرت وانا دين شاكر sagow shabeel oo iska dhowraay nimba isoo wacaaya janis masina ayaa duu hadlaya waxaan soo qabanayaa xabiib raisul wasaari uu dhacay marka hello hello kurmay sala horta horta aadi aad waxa waaye cidii yaweyso ama mailan wax sax ah ma sheegayso cidii dheeyso iyo inta kale ayay u taalaa marka waxaan leenahay yaabkiisa mana taageersinin mana kasoo horjeedno haddu dhacay iyo haduu joogaba anaga awalba meesha cad kuma lahayn ma fahamtay macalinko ha laakiin annaga waxaan sheegnay haddaanay warbaahinta SMC iyo jugta culus in raisul wasaare qayb iyo farmaajo isdagaalsan yihiin haddana maanta waxaan sheegnay markaan soo gelaynay raisul wasaaraha mooshinkiisa inuu 95 maraayo haddana annaga ku jirnaa sheegnay in la riday raisul wasaare qayr marka macnihi idaacada saas u sheegay ma jirtaa mise macnihi والله ما جرت صح كسر مركي ادي اد اذا اد شيكتي الا هدا ما جرت الى هذه النهارده هدا لحظه اي افرتن ايو افرتن دقيقه لقبا اذا هذا انت بدن طلب ساعه اي ورك سو ديان مركا 20 كان دقيقه دي ولا اوغان دونا ام اس ام سي runteeda iyo beenteeda marka waa la ogaan doonaa laakiin waa isku war uun waxaan rajaynaynaa waa dhanki u dhici doonto kulli waa sugeynaa ma baantay aadi aad marka hadii ilaahay iraado hunulaan way jirtay waxay iska dhigaayeen dad daacad ah isla jira laakiin caloosha waxa laga ahay calool aan fiyoween marka inta baan waa soo gudbin jirteen waa hadda bilaawatay ma aan wixii soo dhiraan la soo dhiraan dhiriba liis calool cunaba wixii liis soo reereexaba hadda maanta SMC waxay sheegtay in raisul wasaare oo shacab yahay xilligan ka dambeyso marka waa soo doonaa aad iyo aad u maasan tahay marka hadalkaaga hadda aan ku soo galay laakiin insha Allah todoba saac warba cadaan doono waan ku salaamayaa aad baad u maasan tahay ka noqon mayno raisul wasaare anagoo live soo galnay baa mooshinkiisii loo fariistay haddana annagoo ku jirna ayaa la riday marka warkaasi waxa idin sheegaya warbaahinta Southern Media Corporation iyo teamka jukta culus raisul wasaare xasan cali qayre raisul wasaare hore ee dawladda federaalka Soomaaliyeed sababta loo riday waa maxay way iska cadahay macnihi farmaajo ayuu ka wardiiday taasi waa qodobka labaad ee taageerada ugu badan xildhibaanada iyo golaha wasiirada intuusan dhuusamareeb aadin raisul wasaaraha isagaa watay sababta macnihi xildhibaanada loogala wareegay oo macnihi golaha wasiirada loogala wareegay waa maxay sababta waxa weeye si socodkiina waa looga dambeeyay golaha wasiirada iyo xildhibaanada soo noqodkiina waa looga horeeyay soomaalidana waxay tiraahdaa kasnaageed
اللي بعنا ذا نقول جدا البقر الله يوحي الله المعلبة كسنا جد كذا لوب رجعت كجد بي كاتكو أجيد ما هو ماش اللي بعنا متجوج يعني هذا البقف كي معني بورصة أفرع أي راعم طبعا كون الدولار يا الله بلن قاعد يسان إذا شكني هذانا إس إم سي يجوك تعلوس رئيس الوزراء مركي معني لو سمريب لود دري أو كم قناع الديوان كست طبعا كون الدولار إنه قادنا أيو إكستنشن اللي هو سمين أيو وايو غير جديس الديوان هذا كم قن إنكرين صوبته حيتاي الديوان كست دورة شيء إنه دب وقلو أو معني بختي نصيب وقلي أحيد الكيسي ومعني قلقيل قلو لكن فرماجه وكسود جدي كل وجوهنا إذا كنا جوجا نجنا وجوجا نوكل درسنا مرك معني الديوان هذا نادم مارك يسنين ما أنت قرش إنه ديبو أما دورة شيء إنه قلا ربا ما أحين معني ما أهين يو مركز سيدا سيدرادد لكن سببت اللي قالوا رجعي تاجر هذا حل دبان هذا معني بدن غير مركز لجاي ما ده قذب كاسي وحاجوين غير مركز لو سمرك وتجي أيام مركز سأد وفشل ماي فشل كانوا حكوي ما دي نمانك أوله شيء هشي سو لجلاية صلاحان وحيابا يكو أكين وحوله شيء نا يتصلحان لفت جرين أوكله أما واري وارا وجوده أمريكي وجود بيدافع عليه أما دني أما أحمد مدوبي رئيس الوزاري قف كله شيو أما تيم كله شيو وح كله شيو كردن أم محمد عبد الله فرماجو هذا يلا لقوه شيء مرك فرماجي مرك لوري مادو وح لقوه شيء مرة هاي هذا مركو فرماجي كوري مادو هذا عن هذا الكي أهين أو معني فرماجة تاجر أي أو كدن أ رجعي وذا سعودين أيو برتك شيء جاية مركب واحد دين نكان مبلغ آميني كريدين نينا هذا ما أعرف يصير لوقا سكوسو يشيني أو نكان سكوسو يشيني مركب أنا ويماني ها معني راع أيو أنا جي ما أعرف يصير معني نعبينا يصير تنا بنان كدي جاية مبلغ آميني كريدين متى كله طلب كسدحات الرئيس الوزراء قيره لوقا تنازلي بقى واحد يتحل دبان نضو أي كجورك سدين فرماجة يسقوا الدقن وقبيال ذيستي لكن وحي كلين فرماجة أيها كسل أذك أو كما يل أذك خيره وانين إسقد قدس بدن فرماجة نفسه دي سوى بلو وتوك لكن وحي نلجي ده إياه سيدة إيكو شيغا يعني أنه إلا وريال بان هاي وان لشا كيسان حل دبان نظر سياسيين تا معني سردون بان لين هاي معني سيدة بان إيه سيدة وصاب واربان وهلا مركا سيدة سيدة هذا وحي لين فان هدر فان wuxuu leeyahay aniga lacagtaas aan haystaa lacagtii loogu tala galay markaysay macnaheedu dawladda doorashada dhan ee adduunka ugu tala galay anaa macnaheedu farqa la igu shubay intaas oo malaayiin baa la igu soo shubay intaas oo macnaheedu lacag aan hayaa macnaheedu qof walba macnaheedu intaas baan siinaya kanaan ka dhigaaya kanaan ka dhigaaya xabadna ma dhiibayo fan fan macnaheedu intaas macnaheedu farmaajo lacag igu ma dhama markaysay anaa ka hanti badan anaa ka xoolo badan anaa ka saas ah ana xildhibaanadii iyo wasiiradii waxay dhayn رئيس الوزراء حصل على غير فان النفط النوقة قال أو وحباء أن كجرين وهذا سين وإسلا سيدي لو سمرها مركو تجي قال مذب أويري ومضى انت يسوسا بحدا أويري انت وصنع حسوق انكهر إلا ان حسوق إساقا وهر سيدا قال مذب داد كيس إساقا لو أديك سيدي لو سمرها بتا معنيه شرفت بدناي لو سمرها بتا وبيغا أقوين يا أفريقيا هوس مراي من نبض با إلى أي مكان يكون دارنا يبين أنت أصله كور لو سمرت وبيج أقوين يا أفريقيا هوس تكم مراي من نبض با هذا هو حكدة بقالو تي وأسير شغلي وأنكيري بقاشة معني بقاشة جيل نادرالي من نبض وحدي دونا دو وأسير شغلي بعدها بتجي sorry إنكر يا سانا ها كوي هاي يريبا علي بوغي وكسو ساري أبوان كمايلا وحو يري وما معني ساس ما يري كسلها واسلام انتي نكي مدعوينين حري أبيب محسن أيا صاقة بنا أيا سياسي فلنقايا سياسة دا هدبا محمد مرسل فرماجو أنك وحاني دين شاكنا مركو لو سمرهب كسو النقونا أيي وحاني دين شاكنا يهبين كي هشيسكو قاطي دور شدد بن محو قاطي وحو يسير هاد القري قوذات جوكتاي اني من كان يسيكو بوبسيني اني من كان فرماجة نن عقلي بدن
شرق سوف إنه ماش كو قبطه إذا مدى الدولة الفدرال كأمريكا سجاي ويرادو هل كيلومتر إبر إن ما مل قبل هذا لا صوب عارم مدى وين كستا هدول ورقة صحيحة إكستنشن وهدي ديدان ما أرك يسأدو يدنا وكرد ما يجم جنرال مهد إنه يجو يرو ودبضا حبت إني كجلنا يا لينت إنه يكو عبان ما أرك يسأ مقدوش عبسي هذا أرتق رشي ساسوها لكن أنا قاعد سير شغلي ما دام سيدا أي تهي ويسوها ريان إن عيال كفريستان معني مالنتي يدا لكل بوتسي هبينكي وحو يري دورشن ان دد بنياها اوكي وحي امد مصلحه وان قاطو يري وان اوغلااداي لكن فرصه ير اسيه وحي يرعاو ان ساحد ان كفكرو سبحي واغا مركو بريي او عيدمديسو اي دينعيده كجوغان او اركاي ولااليال وحو يرو هماتنتين وحي سومالي ودن اه اني فبرايو الاي حد وحو ما قبانين لكن معني قدوميه بارلمانكا يا بارلمانكا تشي كوخلينا يا ابو يري حمر يمادي غير تضبط الخورا لطوري ما هي عبد النور سوق برا ابي بدي مكان سوق بدور ما هي سدو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اهلا واد باسنتا وانا دوهاي سدو ما هي عبد النور رئيس الوزراء حسن علي غير وانا فيدي انغا شيخنا اس ام سي كوسو أنا أدبت ما سنتهاي سيدات شيكتاي قدوميها البرلمان دولة فدرالك سوماليا مركو فريستاي كرسيغا عيدي قرآن كالوغو فريساك برلمان قدوميه وحوكونا واقعي إن أي حكومة دي دادي لكن ورق هادا أقدام بيو آن بلشد سين كارنا أي وحي ايتهاي إن وسيرك أبنيغا وقبتاي شير جرائد إسلام رحان تاسينا أسيقو كسوغان een halka baarlamaanka waxana uu sheegay in aysan biicin xukuumada ay tahay sharci darro marka een waxaad u maleeyneysaa in een laba qayb loo kala jabay dawladdi ay maxay ahayto ay maanta een rabto xitaa aan dhihi karno in bulshada een qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay u dhigto film oo ah in khilaafkan aan la xalina inta ka baxday hadhow damba waqti qarar si la sameesto arinta taasina way u muuqataa noocyo kala duwan ayaa loo fasiran karaa aadna aad iyo aad laakiin dadba waxay dhahayeen raisul wasaare qeyr iyo maxamed abdullahi farmaajo khilaaf uma dhaxeeyo adiguna waxa tahay wariye rug cadaa ah oo wax badan la socdo ka tirsan warbaahinta south media corporation haddana intan live ku jirno waxaan si toos ah u xaqiijinay markii ugu horeysay in raisul wasaare qeyr mooshin laga keenay isla live kan oo ku jirnaana macnaheedu inuu dhacay inaan xaqiijinay marka hadii hadda macnaheedu wasiirka amniga uu leeyahay waxaan u maleynayaa wasiirka amniga waa master slow waa ninkii hadda kor aaday bay dhabo isagoo askar wata madaxweyne muqtar roobo oo rabay inuu qabiil ahaan u soo xiro magaca dawladda sidoo kalena markaysay haddana markii karasaay meesha la geeyay xildhibaanadii la dhisaayay beeshana waxay leedahay xaq noo siiyo bay dhabo uu duulan ugu tagay marka hadii marka wasiir slow uu leeyahay wasiirka amniga xukuumadda ma dhicin waa sharci darro dood haday meeshaas taagan tahay ما ذكرنا مركب ماركة يسمعنيه هذا الك S M C إيش أكتر وصح أو معني رئيس الوزراء غير حكومة دي سؤال الذي هذا نو هذا كل واحد لا يو قدومي البرلمان كأي هذا ستة سو حقوق بتي شر جرائد كل واحد وكهد الدوانة برشيد وسوق بين دوانة قدومي البرلمان قدومي البرلمان ككوبات بعد مسكن لبعض محمد مرسل كوبات محمد مرسل أي هذا ست toos ah live ugu jira oo shir jaraa'id uu qabtay waxaana uga hadlay waxa uga hadlay doona kulay inkastoo aan wariyasha aysan soo siinin ciwaanka uu ka hadlayo laakiin balse ay ku soo qoreen oo kariya shir jaraa'id oo uu qabtay gudoomiye baarlamaanka taasi waan ogaan doonaa insha Allah waan idinku soo laaban doonaa waan soo ogaan doonaa arinta islaaw sidaad sheegtay waaye kaliya waxay u socdaan inay xukuumadda ay badbaadiyaan waayo waxay doonayaan in raisul wasaaraha uu baxo laakiin xukuumaddooda ay badbaadsadaan baarlamaankiina raisul wasaarihii iyo kulli haduu wada riday way wada dhaceen waay marka macnaheedu hadii sharciyan hadii mar rais wasaarihii wasiirada soo magacaaway
meesha ka baxo waxaad ogaanaysaa in waxyaabi ama wasiiradii uu soo magacaabay iyo wasiir ku-xigeenadiiba inay meesha ka baxayaan sharciyanisla sidii cabdulaahi yuusuf madaxweyne cabdulaahi yuusuf waagii cali geedi nairobi la joogay kenya oo markuu isagu dhacay markii koowaad xukuumaddii uu soo dhisayna ay wada daateen oo kale weliba aada noor cadde iyo cabdulaahi yuusuf markay isqabteen oo noor cadde asigana uu ra-iisul wasaare ahaa cabdulaahi yuusufna uu ra-iisul madaxweynaha ahaa cabdulaahi yuusuf ayaa isriday maxay ahto xilkii oo dhan ayuu ka degay markuu xilka ka degay xukuumaddii masii jiri karto aadana waxaa rabaa mid inaan ku daro khilaafka dowladda u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreyso ma ahayn markii ugu horreysay oo aan sheegno haddii ay dadka xasuustaan sanad ka hor ayaan sheegnay laakiin khilaafkan waa la qarinayay hoos ayaa loo dhigayay waxay keliya diidayeen in beesha caalamka ay dhahaan xukuumad aan weligeed la bedelin ayaan hayna intaasay ku adkaysan laakiin arrintii maanta meel loo dhaafu waa la waayey waa la arkay wejiga u qarsan kayre sidoo kale farmaajo wejigiisa ayaga oo dhan way isbarteen ayagaa isnacay oo isku soo uray haddana waxaa jira waxyaaba oo kayre inta badan uu ku waafsan jiray maamul goboleedyada kayre wuxuu noqday qof aan sirta dowladda qarin karin wuxuu noqday weliba qof maamul goboleedyada markuu lasoo shirana hadal ka sheego madaxweynaha markuu la shirana hadal ka sheego waa namiim labada meelood u dhexeeya ayuu noqday kayre waxyaabaha ugu badan marka aad umahadsan tahay shirka jaraa'id waxaan idin soo gudbin doonaa insha allah gudoomiyaha baarlamaanka aad umahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa maaxiye cabdinuur yuusuf oo macnihi si gooniya macnihi studiyaha shanaad ugu waramaya waxaan jecelahay inaan maarkaysa telefoon qof aan waco halo asalaamu calaykum lifean ku jiraa ma jeceshaa inaad ka hadashi mise si gooniya okay ku soco waxaa si qadka si toosa ugu jirta halgamaa sare halyeeyadda u dhalatay jamhuuriyadda barakaysan ee mayland marwo ruun cali gududow magac miskiin lagama ahan maalna mawla loo qabaa runay soo dhow waa dhaba waa dhaba ustaadow kayre in la tuuro waa ku raacsanahay balse waxaan ka xumahay ishay nimankan digil iyo miriflaha ee waxay nagu xumeeyeen ay nagu dhooreen waxtar la-aanta inay ku gorgortamaan ninka ka xiranay ahayd haddaan kayro aan tuureen waa inaa ninkeena noolaa inaana idxalay xinaaaa u sheegnay hataa guddoomiye baarlamaanka waa la gaarsiiyey cid maanta baarlamaanka markii la imaado oo ka hadashi malahan khayri bisaa la tuuri khayri tuuritaankiisa nin heeliyo la tuuri anaxa iitare ninketa ustaad waxaa la dhahay walaa xoolo walaxaa hoos yaalo marka anigu ninkeena oo xiran maanka inta baarlamaanka laga gorgortamay ee eed oo loo sheego ninkeena oo lasoo daynin khayri ma la tuuraa in la dhigo eed farmaajo maanta farmaajona waa la jiraa ninkeenana waa la xiray wuu noo xiranyaa wili wax laga dheefaa wallahi digil mirfla ustaad xildhibaanada tuuray ma arkaysa waxaa u badnaa ilan sida loogiya aqlabiyadda reer mayland 80 ku dhawaad bay ku jiraan xalay oo dhanna shaqaasi xutay waan la soconnay marka in ay ku gorgortamaan bay ahayd ay dhahaan ra-iisul wasaare kayre haddii la tuuraayo farmaajo mukhtaar robow gacanta naga soo saar bay ahayd baad leedahay haa xalay saasay ahayd xildhibaano badanaa lala heshiiyey wiilal aa xalay seexan ilaa saaka taagana jirta oo madaxtooyada ilbaabkeed i u dhaxeeya ilaa sayidka maxala ilaa in sheeg waa beri oo xalay indhahena isma saarin saana usoo jeednaa maantana kayro haddii la tuuro kayro tuuritaankiisa ana waxba ma ila ahan kayro ninka tuuro beri kamaala habiyaa la keenaa ninka kaa xirano ninkaaga waay ustaad aada ma fahamta war dadkeena waxaa ka maqan ajantahaba mama fahamsanaba xildhibaanadeena war adi qof amarkaaga inaa wax kuu sameeya hadaartid waxayga ii suubi waay ma yeelayaan marka calaa kuli xaal ma og wallahi dadkeena meeshuu u socda xildhibaanadeena ma fahmi kari aniga shalayna deegaanaa lagaa soo doortay oo dadaa kusoo doortay ma la gaarsiiyey guddoomiyaha baarlamanka federaalka soomaaliyeed oo awoodda labaad dalka soomaaliya ugu sarreysa ah isla markaana reer mayland xalay maxamed mursal xalay maxamed mursal waa ugeli weynay
balse dhalinyara taagneed xalay dhan swl aa iskugu tagnay hotel doorbid dhalinyaro digil iyo mirifle hebel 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 aa dhigi karaa taagnaayeen xildhibaan nin walba xildhibaankuu lahad oo ka saaya hala hadla ehed balanti xildhibaanadii saaka inay ka hadlaa ajanti la rabay haye kayro xukuumadda waa kala laabanaynaaya mukharow ha laga soo bixin fartahana laga saaro waxaa u dhow maxay ehedtii sheeg xildhibaan fanaxa u dhow fanax farta in laga saara ehed marka calaa kulli xaal wax ay qabteen ma lahan hay bacaad kulisaa u aqaana aniga kayro tuuritaankiisa hay bacaad kulis ee ilata hay bacaad kulis ee ilata hal bacaad qofkii kulistana caanama raadinino bacaadka u qooya bacaadkan ilaaha qooyi karo marka waxaan leeyahay xildhibaanada digil iyo mirifla baaka u jeedinaa waxay tahay waxtarkiina halahaanu ku ogaa haddaa abdicasiis aa ka orodeen inuu nin soo celinin ilaahaba nin soo celinaynin ilaahay subxaana watacaalaaba nin soo celinan waraa maanta qalin iyo buug ay sheeg aa wax aa ku qortay nin la tuur nin la soo deysa waa karti maba fahmayaanba war meeshi laga haysta dadkaa maba ogabo ustaad aadanow runay siyaasadda waa gorgortan sida caamka ah marka waxay ahayd inay dhahaan annaga codadkeenna walaalkeenna mukhtaar robow hana loogu bedelo meeshaasay ka maxay calaa kulli xaal ani hal maadaan kuu haayaa subax kasta ilaahay keena roob ma la arkaa oo ilaahay laga sugaayo waa maya yah waa maya waa maya roobkii ilaahay laga sugaayaaba shaksigiis oo kusoo daya subax kasta xareed dhulka ma jiifto maanta iikan maanta wallaahi nasabyada digil iyo mirifle maanta magaceena meel saro gaarsiisnaa la anoo xalay waa waynay guddoomiye baarlamaanka toban maraa u laabanay tobankii maraa u laabanina waxaanana leeyahay shirow ku jira qof shir ku jirana inaa u gashad mamnuuc waay wiilashaagtaa nooma diidi laheen xalay sayna la ahayd balse xalay shiro u fadhiyaala xildhibaanaa goosgoos uu imaanayan balse ana kayro sheeg ridowgiisa guul uma arko ustaad aadan taas iga guddoon taasaa rabaa in looga guddoon waxaa leedahay ma arkaysa kayraa la riday haddana mid kale oo dhibaato inay dadka mailan unbaa la keenayaa sida cabdikariin guuleyoo kalewaxaalasoo daayo mukhtaar robo waa leedahay haa ani waxaa rabay mataqaana oo xalay dhalinyaro badanaan seexanin wiilasha masaakiinta xalay hataa haddii oo la dhihi lahataa maxaa xilligaa u socotiin shabaabaa tiin haddii xabsi la geyn lahataa maanta dhibaatay ahaaleed xalay dhan ma wurdin anugu indheen isma saarin xalay xalay ilaa saaka waa soo jeedin haddana xukuumaddu xukuumadda waa kala laabatay maxay kala laabanay marka ninkeenaba hataa ma la dhihin hataa hal mar hataa war saddex xildhibaan hataa hadda isku raaci leed saaka mukhtaar roo banaanka u imaan lahay balse digil iyo mirifla tan tu ka xunaan ka sugaa ani halaasaan ka sugaa kayre waxaad ii taabatay kayre waxaa lagu haysto bal qodobkaasi dhamaystir runay kayre waxa lagu haysto oo aniga ay ila tahay abdicasiis iyo asaa isla jiraa cirwaanada maylanta aa adi sheeg sheegtid ani kuwaas cilwaano ima ahne kuwaas waxay ii sheeg ay ka cararooyin inaysa soo laabanin abdicasiisna wuxuu yidhi ma soo laabanaysid abdicasiis iyo kayrana waa isla safayiin ma fahamtay halahaasaa loo tuuray ee garab u siiyeen farmaajo war haddaa rabtid garab haluu siiyo laaluush qaado sheeg dowladaaba ku dhisan laaluush ani ma diidaya hadday laaluush ay qaataan kayro ay tuuraan ma diidaa balse abgaal wuxuu yidhi kudu guur qanji u guurooyo ani maanta haddii oo kayro la tuuro nin kaleo habiila saaro ani danta iigu jirta maxay tahay waxba iguma jiraan maanta waxaa la rabay in ay ku gorgoo janis maalin kasta ustaad aadano wallahi kuma soo maraa war qof oo digil iyo mirifla ka dhashtay ma aragtay oo hin iyo calaacalmaba huraayabo ani taasaan ku haayaa xukuumadda maanta adi warkii waa dhacay waa dhacay adigna walaalkaaga jeelow ku jiraa maxaa ka dheeftay maxaama dheefin wax laga dheefi male wallahi ustaad aadano arrintan ma aragtay ani digil iyo mirifla wallahi waa ka kuursaday maantaan ka sabray maalin kale hataa maahan war saddex qofoodaa la waayay oo sheegto hataa saddexdii isku qabiil yihiin hataa ha isku isbahaysa waaye aad iyo aad wallahi ani waa yaabanahay ilaahay subxaanahu watacaala tan allah naga bixiyo dhalinyarada iyo sheeg oo xalay dadaashina waa salaama adna waa ku salaama dhammaan inta leefka daawanaysana waa salaama boqol toban iyo afarta salaamu la caleeg aad bay u mahadsan tahay taasi waa halgamaac marwa ruun cali guduudow oo istuudiyaha shanaad warbaahinta southern media corporation macnihii madaxtooyada agteed ugu waramaysa
رونا علي جدودو آد بان كاجا ما هاد نقينا سيدا قيمة هي قاية هله أو آد أوديكتاي مقالة مقدشو أيان إيج دونا سيدا هنيدين شاكني رئيس الوزراء غير رمر كان لايف كسوق جليني دقيقة ده كل نقطة لايف كمر كان سوق جليني رئيس الوزراء ها ماركيس وحا ماركيس موشيك ومراي سجاشن إيشن وحا هرسناي توريستي سي كونتن مركا وان ايجي الو انا بكاجي اس ام سي ورر وعمايا قدومي برلمان مصر احد الله كده بخش عندنا مقبل اي طبعا طبعا وكاس صح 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 هم بليو مرك وركيلين واسه اس ام سي وهو يدي بين الشيخين كان واي بدي سي واقد دارتي واقد دارتي صح صح كل شيء استاذي وانا راح اجي هذا الشيء اوكي ارتا واحد حقيقة سومان لايف كنت اكون جرني رئيس الوزراء ان موشن لك كاني ان الهدينا شيخني هذا واد اركت سومان صح ادي اد انا حقيقة جرايا امد الصومالية ملك استوئيق مغلس اس ام سي warkeedi hadda dhijirteen kuwa ku turqoteen walaq walaq waayo wax sax ma sheegta dhijireen marka haday ku soo gaay marka la waad waayo 40 daqiiqo 20 daqiiqo saacadda ka dhineed inay warka een ilaadaha muddisho ee localka ay soo galaan wararka ay shaacinayaan marka intaasan sugay marka kadib haddana sheen gudoomiye baarlamaanka mursa ayaa ku dhawaaqay in la ridiyay marka saasan ku adeynaya ilaadiina aan kuwa ku maqashiyay marka SMC waan ku maasantiin sida in maheedo xagar la'aanta ah aad u soo gudbisiin warka aad u soo gudbisiin waan idinka mahadcelinaynaa hadii Ilaahay iraado garabkiina Ilaahay galo Milan oo soo dadaashiinay waan idinka rajaynaynaa intii Milan ageeda ka istaagto Roma laga soo diray inaa saa u dadaashiin aad baad u maasantay kaasi waa dhageystay u dhashay jamhuuriyadda barakeysan ee Milan kaasoo isagu tilmaamay sida aan sheegnay iyadoo idaacad aan waramin موشين كما دحويني رئيس الوزارة قيرة لغا كاني يريدستي سبا عن لايف كاشاقني مركان شاقني كدب ون يري انتو نلاسو هالله وان هوب سنين وركاسي حدنا او حقي جنايي ان اي وضا اركين حدا إلا في دي حلبان ندا لايف كمركان سوق ليني سقعشن ايشان حلبان اي مرايين ليس كتوريستا رئيس الوزارة حسن علي قيرة يحكومة ديسا sidoo kale waxa dhinayd konton xildhibaan marka waa kan hadda kulli daqiiqad laba daqiiqo ku dhawaad tourist in hore loo soo dhaafay ma isha la aanina kariim waxa ka shaqeynaya dalka darushti oo aan lahayn si wasiirka amniga oo ka hadlaya dabcan mucaaradid ayaa bilaabatay in hore loo soo dhaafay ma isha la aanina kariim waxa ka shaqeynaya dalka darushti oo aan lahayn si umada Soomaaliyeed ku soo afar san kastana waxa ka dhacay dalka nabada Turkiga labada kun in la hadda afar san kasta oo saxda ah doorashada ay soo bixiyeen marka hukoomadu ka station ma aha station ma aha hukoomadu waxa ay wadaara oo shaqada loo qaybinayaa hukoomada ma ogolo hukoomadu waxa ay ma ogolo station doorashada ay soo doorashada ku dhacayso madaxda maamulka goboleedada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaanka sikala doorasho hal qof ma dhicdo yidid doorasho hal sanadti xalmiyeeray waxay ka dhigtay gudoomiyaha doorasho xaaladda waqtiga la macdo sakoo kale sheegtay in sagaal dib wax aad ma leh qalabka diyaar ma aha marka taas mar aan loo gudoon sii galo waa maasi timid kaasina daawadii halka wuxuu ahaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka waramayay wixii maanta golaha ka dhacay ina jooga sidoo kale hadda waxaa si gaar ah qabar raba oo warbaahinta soo yeeray xafiiskiisa xarunta golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqay doona sida qolwadanada inoo xaqiijiyeen kulankii iyo natiijadii codkii la qaaday ayuu gudoomiyuhu ku dhawaaqay doona xafiiskiisa ayaa warbaahinta lagu yeeray nala jooga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan gudoomiyuhu cod u geliyey kadib markii sida uu sheegay gudoomiyuhu
أي حكومة كوفة سنة تمان وحي الوائي المضي دور هذا كان إلي كقف سنطي يهو لك لك أنت تكدب واحد بالوضع بوق السمعية القار كمدح اللي بعمدة نقوى شعبك الصوماليا أوكي أنا يا مركة SMC أه وركة شعايل ومسو قدبينينو نعايبنا ومجو جينينو لبضل نعبة معني يقف عانا ضدك ميلان وشو يمجرو لكن بريس كينا آقرو إن أنا مارك يصير ناركو قدرنو أو بين أن شجنو ومضى أن مرن هبابنو من نلقى سجاي ومضى أن وحي أضنا كوا ظلمنا إن يظلم جوجيان كوا ظلمنا إن يظلم كبحان كوا وح ظلمنا ين الظلم إن يجوجيان ضدك ولا على النقدان ذلك حصلوا ليس حشمة ديو سنان عدالة لو ظلنا على ذو أنجا جهدك ورباهن تين أتاعن تاي أو خرج كأن معني قادن وسدا مركز سدا سدرادد معنيه ضدك عد كدي بلايف أفكر ربعين يسوق جلان أما كفى اللودان تمعني جرانك هو بنية جرانك هو بنية لكن أنا ميديو أن شيءين بن إدين شعمي إلهي لما رقاتو كيا إدين كنا مرقاتو كتير إن رئيس الوزراء لقى كأنه موشين إن رئيس الوزراء اللي ردي لايف أنا إدين كوش شعمي هذا نواد وده وقاعدين مرك جرانك هو إدين فريا هالجود اللي له محسن بنصاق أبانا يا فعليا كدي بسمع سلامين دونا أنت أو حاسي ده، وأنا قدرينا ما يجا مرك دنتيس إنه في الصداع يا لوبا عيني مرة الله قدرينا، ورأني جم حائي دنا وأنا كسر عليا جبرني هست وحيتري وجبر دور رجال جبوبيو أنا جونا دنتيدي دور رجال جبوبيو أنا جونا دنتيدي ورمعني هويني بابا ننكد قوبي وحيتري دور رجال جب أنا جونا دنتيدي ورضو ملايين شني 8 مليون كبدا ضطة لولك أقول برواقذة بدن سجال جبل دجن أو إسكالي لا هيكو مكسيي دمت هذا محاط أجران لا ضاي أو سوماليا معني حرني ماذا سو جارسيي أو لبضي حزبي أدوجو أدوه جاميني سي جميسي قال لا ديري ري أو بعرف يصير دتك أو معني جميسي أي لا دجال لمن لا يلفول ما لا تاريخ قدن ما إلا أنت بدن أي كدجال لمن مرك دنيينو قرتا ورنقطة يدكم مدح ويني جارو يدكم مدح وين النقطان عدالة سوماليا وقده وده هاي marka Mailand qoomiyadaasi madaxweyne ay noqoto waayo waxa wax lagu amaantaa qofka aan rabin guri dad iyo beer dad inuu boobo laakiin geelay hubaysan oo doonaysa in ay guriyo dad iyo beer dad ay dhacdo haakim ma noqon karto dhurwa hadii haakim uu noqdana ariga xaq u soo baxayo waa in la cuna marka sidaa daraadeed sideed ahaanba geelaydan waa in laga wareejiya xafiisada maayo dad madaxweyne noqon weydo hadii qoomiyada jareer weyne hadii qoomiyada reer xamar hadii reer Somaliland أي مدحوين النقوى يان عدالة وحوي وايدك جارنوك وايدك فوقتاي مركز سداس الدرادد والله يسهلين مدحوين مختاروا بايدك كحيران ولا يلقينا حيران قبل الذين إصبارت الله لك الجوي حوي والله يسهلين هم في الدار وير أبوانك وحي الله واي هوا شيء دمان حري الله صلّي صلّى الله ربع إسبر برسنايسا أنا يا مركينان معني نحن كبودنا ماهم ولا ريال وحان جعلهاي إنان سوقبتو حبيب محسن و إساقو آد وقفا اللوضة الرماه السياسة دا إيان سوقبان دونا حبيب قريبو أشاقي أدنا ما أركي سواكو علين دونا نمان كان ورقد ديبا اللوغة رايي إساق لو أشاقي ناري واشاقي مركي ورقد دا معني هبينك اللي إساقو ييري شرعية دا دورشة دا وان لإنسحي فرماجو ورها أركا أركا نمان كان مركا سألقى رايي دارا دوا كفا اللوني ألو حبيب سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله حبيب رئيس الوزراء غير والردي معاكو بحاي وحاي بحاي قف يعد قف يعد او كان ديغانتا اكستيشن او كلي اكستيشن او لابسانا سيد حسانا اسكسو عنسو ما نستبعد تريتا زعاقو قرن ازا درادنا وحوم علينا وطاك وضع حضر لي يعني اسبوع كورمي ما قان inkastoo aniga markaas aan aaminsanayn inay isku lacayn labadooda khayre iyo ninka ilaahdo farmaajo aanu maleeynaa in sida ay ka sii fiicayeen laakiin waxa meesha ka baxday maartay wixii la lahayay doorasho dadban maartay wax faa'iido lagu qabo malaha marka mursal dhalaad waxaan ku yiri adiga digli milif leh dal ugu jirta malaha doorasho dadban قضب كاسم مركلي
كل علي أنت اللي قلنا آه. ليهاي قلب كهسي مركلة معني كل علي بلا شرح دقل يمري فلاتري أمر ميلان دور شدد بندن وقومي جرت عن هذا دل وقومي جرت عن هذا وحيسن دل وجرن وحواي مركو هلا نقال أهان إيقا أود وما هيان نقال أهان لا أرتى نقال أهان أهان نقال أهان أرتي بكي سوالي أمانتا أقوانتا إيا نقالها وحاله المرسيا نقالها أقوان وحبا ما أرتي كمالا سوماليا أن دكي الله سيكا لقضا يا مارتي أو ديقلي مرفلة أو مد الله أرتي ديقلي مرفلة وحيت هاي وحل إلادو جيكي مريدي إلا إيواجي سياد برا إلا إيواجي مارتي مركب حلالا دور الشطبان جيكي مريدي ننقه أيا أو معني اللي هاي با العقل تلب بحيو لقو صور نحسارا يا دادك الرميلا أنو دنينينين سيابا من سبب إنه يهاي مارتي قريكم ستوقنا هاي وحانا هاي سو كجو برماك إنه يهاني للواية أيهو حكولي قريكم بانا يعني لكن إساقو حرينة أيهو حكولي يهاني وحانا هاي كمالي لان لكن إساقو كونفورت أما مقدشة جوغة مقدشة ما أنت دي اللي وريقو كومبو وحالك يابا سوق الجليد كلي إن لقى صوهلو أما ماركا يسي الدكان لقى مهلا هيو كومبو الدطعة كومبو الدطعة حتى لقى مهلا والبعضي مهلا شاقنا هيو معني كوان كلام كله شكته ألمانة ها أي كسره يعني الله يرحمه دارو ومدي أمارتي إسألي إشارتي قدود محيس كو قبطين الله كان الشوري وكان الجورين يعني وحلو يري الله يرحمه دارو وحاويتي نمن شيخالة يعني محاجر إن عذير كينا والروانين شيخالة ولا رئيس البرلمان بركة الله يرحمه دارو ومدين ومسي فغانينو أن أردتان هذا صعوته ما أردتين كل صعوتك أردتان هذا صعوته يعني محسنه وحادي شاك كان دور الشد الضبن فإذا أملان دتك ميلا دور الشد معني الربان قد اكستنشن الله صعوده لكن وان ما ننفض محا فإذا وجره دتك ميلا شاك بل وان ما ننفض وحا وجره إيجا وحيتهي أن دك مارتي عقد بحياش عقد بحياة حزب جماعي أجره ونقول يا حزب مارت بكي هذا أكسون تاي أديك one man one vote وواجي مارتي أو بحوها دقل إمرفلة أنت أنا لوحة من جري الله يرحمه سجل موسى الحين عبد القادر هذا نزوبه الله يرحمه يعني ولي جري مارتي ما فلان كل ده هذا ما قصي إريكاس ما فلان يعني وحي أهل مارتي مال أو تكلسينا يمد استلابه استلاب كوحوا ها كوا لجرت الأديان أو أدورنا يسون استلاب كوا مركز أبوحوا يري ما فلان سجى قرة ما حكرت أنا ذيك ما فلان الذي فيش وحي أهل ولجرا هو يعني والنوع من مارتي والدعايد هذه لكن تصل إجزامبل عن كذا سو قاله بكي دتك ببلسيونها بدن أو مارتي دتك الروح استعبتمو يعني من باور مسو أترى هذا مارتي نوع القوة أو بشرية دتك يعني الروح استعبتمو وادينا على مايلاند بكا دورشة أحزاب تمارتي أحزاب تكجلي سو يعني مارتي حزبية في حزبية لا يقول واحد أهم أي حزبية ود كذا يكون كذا عادي بركي حزبية يا بين روجي وحليلي حزبية وحليلي من ذيك مفلان وقرا يعني وتي عندنا تي يعني خيانة دي عندنا بعرس عمل لكن ذا مركز الله قف يعد هذا وش يقولن ولا يقول أنتو بي أو نكس أو دقيقة مرفلة أو شيء مركز هل قف يعدنا وحواء ذيك قرش بدر وما بعنت لعك بدر وما بعنت ذي هذيك هذا هذا هدي أتكبر دبو مس المركو مس دافين أتكتب أنت ما جاها التقارن وقصد دورنا يا سادق هذول العجب يسم بكي واحد تاي واحد قشي واحد قديك أوجينيك لكن مين تضبط بركان قط مين إيه إن ليك على وجهك جوجينا بركان حلوين نكان عالنا نقطع ف نكان مارتي وانين عيال سوقه مارتي هذيك أنا وحاله هذا كل اللي حي طبعا كمعني كان ماشي قبلك هاي ساينتو إسبارة دكتور كان وهربا كان مرة بودي كرو عمل يتربنا بربنا تيوا أضياعش تلاقو جينا يا مركا أضياعش مارتي مثل كنت لي كوغو فن قطن مثل أو بقول أديك على كل حال وحنا قناي تحت الرحمة مارتي جدي
قدي عادين قلت بركي هذه عدك قرن أود ما بليد هذه نك دوتو لكن تبرك نقول لي حرمه هذا عن جرنا وعن جرنا لكن جيستك لا معنيه ضدك لما تركوبين سيجوين لما تيجين أمنيجين ما صدنا تاعي هذانا معنيه أضاف فيه إنه يا أخي ما كنا تركوبة مركو حتى الباب هذا أمرت فيلا صومالي ومتركوب سنة إيه هذي دول الشيء الثاني الباب هذا إذا قرا هذا ويجلس مكان يقانن ما قد قرا هذا يا يا ما كراسات على مش مركو واحد وواحد يسكون لجوينا أو بينا لكن صومالي لا جمع بينا نقطة مارتي ماليزيا أو كلا إلا السنة مثل ما سنقول ذي لا جمع مثل إنديا أو كلا مارتي مثل أستراليا مثل أمريكا لا جمع واسكبن صومالي وحلاج ربع كلي إلا إذا قف يعط بركي مرحلة مرحلة وجود بيسا تاسو حال تصارع قوة خد بدي أو فرماج أو كخد بينا يروس مرة مركز شركة لسوحرين يعني يوعقوا يرسجا محاربنا إن الدوينة أنا أقيسين إن قف يا يا هل قف يبارد قف يعط إن لا سمين كرو أو أنا سمين أو طلابي أنا كسر كذبنا وأنا ردي سوالف الدوينة وقربوا وايد بركي من كذا إن واي ماشي جوا يرجع لحد ماشي كل راي مرتي أو إنترناشونال كوميونيتي كاب كارسولا الدوينها لعبتوا ذي قناة الحربان إلى يبهان قفي عاد عن جارسي اللي نيره مركز هذي قفي عاد هكون غضه حتى لو قفي عاد مو كارس لكن سجوا الربا ورقد إنه بحشد يصير أو قفي عاد إرد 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 عضان كماشي جو توحي الربا سومالي هران ولا قاجنة إنه يدونك جير يقول yes that is وبدأ الربا أنت كده سكلي وايد مركز مدة أنا مركز يا كل كان هذا سجل أو فهم سر شيء كذا نيكا هذا أو العينة أو محمد مرسلة محمد مرسل يعني سان أمالينا ما هو وحنا نقول إنه محفظ سان كل الجن يعني إنك استوى فرماد جدار وكسر ريحه والله برضو إسكو دقيقين لكن محمد مرسل وحكجو على سان قف يعد إنه العد دار سواي أيان الله بحيل نكال هذا الشيء جس برايم نسرك بكي رجع مارتي أو للي هي مارتي and محوها معارض بنهايو ساميرين إسكو شرعي مارتي رجع الحين حكسرعي يعني الشيخ شريف يحصل كيو وحي الربان سنة إيجا قوي مادين إلا إذا نقصوا القلال إيجا لذلك كي إيجا يقصوا القلال ودورسين ضدبانيت أي الربان لكن قفي يعود إيجا ديار وماها وحالو قدام بينتي آتابتا قبر باتريها داي هالليسي معنيه قبرنا أرنت الروبو أي إيشو مالتي ملحوين الروبو شيكتي الروبو ملحوين الروبو هيس نوت مالتي ماها نين لو بدلان كره هدا نين سي صعبه قبل سي دحايو يعني وا كان وين يا اسكا حقيقه حريقي سنه حريق ما هي وها لا يرادا اندر هاوس اريست وا اقامه جبريه لا يرادا سياسي تمك وا وين ادوك ايا لو استعمالا يعني حتى حريق او سياسي او مارتي نينك او سياسي او حريق او خيران يعني ماها نين مارتي او كثير يكون حلاً تاعي مثل الله الله جحري مثل الورديان هاي مثل مرت أذكرت أذكرت ورديان شو استجى الله فأنتي سوي ورديان استجى إنه عرارب ما ورديان هاي بركة وحي الله بدل الجرو دتك ك مرتي شو قصاين بركة قفك حكسنا هاي أريجا روبو أي حلاً وأو حلاية هاي أنا وعنو أركا إني أتى هاي مرتي استجى أفنس مش إهانة وحلا إلهام لأنه استجى وإقامة جبرية وإقامة جبرية لنا هذا إقامة جبرية من مارتي أو قري جوكا ولو حكومي إن ما من مارتي أو يعني حبتي كجر ما متى كنا بركة وعواي أو مهم كأ تفسير يعني قف كير ربع يعني وضن كنا قف كير أنا وحر ربع هو ما يحب لكن متى سحلا وشيء نقل إلى هذا الروب درادو حنقولي وورقد وضم بس أي روان إنه يكون دجال الله معنا حنقولي فرماجو يو نقل إلى هذا خيره warkada ugu dambeysa martay marka robo wuxuu aad u anfacaa isaga oo warqadiisa ay martay oo aad ay yani heer sare u noqonaysa oo qaali u noqonaysa markii liraado qof iyo cod say ku waxa uu noqonaysa isaga wuxuu diin la soo galaya marka farmaajo mise ninki marka isaga uu rabo ay la soo galaan oo martay awood u leh xarfigiisu ka soo bixinayo misa baashu ku jiro guriga u dagay diga kasoo saarayo waxaana hadda banaanka ku soo dhaacaysa in muqataaniga farmaajo iyo ninka la yiraahdo maxuu ahaa mursad labadaas qof labadaas marka isaga uu ololeyn doona ninka diidiga leedin waa u xireeyay farmaajo u xireeyay leedin
isagu uu ololeyn doonaa isaga, laakiin wada oo sax ugu ololeynaa isaga, isagana wuxuu rabo iyo shuruudihiisa. Marka isaga shuruudihiisa ugu waaweynaad waxay ahayd in xamar iyo baydhabo ilaa iyo bakool la isku furo uu u ballan qaaday, taasna waa loo sameynaya isaga iyo shuruudihii kale oo isaga uu rabo. Aniga ma sheegi karo, ma garan karo aniga shuruudi, laakiin se I believe in shuruudo kale oo muhiima ay jiraan oo u qarsan Robow. Marka waa tartankaas waa waxa loogu jiray. Su-aal hadaan ku weydiiyo marka, isla arrinta madaxweyne Muxtar Robow, haddii doorasho dalban hadda waxaa tiri, haddii doorasho one man one vote ay noqoto, madaxweyne Muxtar Robow waa warqadda ugu dambeysa ee Farmaajo iyo Mursal ay ku dagaalami doonaan, waana qaali. Okay, haddii doorasho dadban ay noqoto marka, Muxtar Robow macnihii qiimo ma yeelanayo miya? May waa yeelanaya, why not? Isaga labada barba waxawaaye doorashada maaragtay xaggeeda labada barba isaga waa leeyahy. Laakiin se waxaan ku yiri wuxuu aad qiimihiisa usii weynaana aan ku yiri, yani marka uu noqdo yani hal qof cod qof iyo cod markay noqoto ayuu weli yani labalaab usii jabaaraysay. Dadbiris ma aha yani qiimo ma lahan, marka taas waxawaaye hadhow codka digin iyo mirifla oo dhan isaga waa u ballan qaadi karaya ninka la yihaahdo Robow. Shacbiyan u ballan qaadi karaa isaga, ilaa isaga shacabka yaa taageersan doorasho one man one vote, shacab bay ku imaanaysaa ee qolloma galayo. Ha, isaga wuxuu kusoo galayaa xisbi alcadaala soomaaliya, xisbigiisa isaga, xisbigaas uu kusoo galayaa isaga. Isaga lama laha kaale ee u vootay ee ma dhahay isaga. Isaga codka la siiyo marka ayaa oo heshiis kula galaya isaga ninka la yihaahdo Farmaajo. Taxaaluf ayuu la sameynaya isaga, yani shalay ay xirtay iyo beri ay xiraysaaya ma aha. Siyaasadda saaxiibtinimo joogto ah iyo cadownimo joogto ah ma laha, waa ogtahay qaacidada siyaasadda. Mafahmaysaa? Marka isaga haddii oo maaragtay uu yani uu galo codkiisii oo lasoo bixiyo marka oo arrintii la dhiso oo hadda waa maqlaysay ninkan oo intaan hadda la rabin khayre, yani aniga haddii la hadda ma hoba ani idinkaan idinka maqlay kamu yani. Laakiin hadday sax ay tahay, 10 daqiiqo ka hor waxaa hadlayay, saacad ka hor waxaa hadlayay wasiirka warfaafinta iyo shalay miya maqaana xalay waan ka akhrinay uu leeyahay xisbiyada waa inay dhaqso soo maartay diiwaan geliyaan dhaqso waa inay soo diiwaan geliyaan si maaragtay oo wejiga labaad loo samare loo wada hadlo. Ra-iisul wasaarihii markii la riday keligiis lama ridina, xataa xukuumadda la riday wasiirka amnigiiyaa hadlayay wuxuu dhahayay doorasho one man one vote ma dhici karto, rididdu waa sharci darro. Taasi way ahaatay, annagana waa sheegnay. Isaga hadda inaad ugu yeerto haddayba run ay tahay khayr u dhacay wasiirkii hore amniga waa wasiirkii hore amniga waaba dhaceen be xukuumadda oo dhanaa dhacday be waa haa waa wada dhacaysaa maxay u dhacaysa waagii Farmaajo oo laga qaaday mahal wasiir aa ku soo haray mesha. Farmaajo marka xilka laga qaaday golihiisa wasiirada oo dhan way dhaceen. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin aa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa maarkiisa wasiirka gaashaandhigga fiqiga aa kamid ahaa, kulli way daateen kulligooda waa wada baxeen. Cabdiweli oo isaga oo maarata oo vice baalkii ahaa oo prime minister, isaga loo magacaabay oo la magacaabay maayna ma ahayn inuu bedelay maayna isaga waa la magacaabay isagana prime minister na misaa qaatay isaga soo dhisay markaa dowladda kale. Ha, markii dambena waa tii uu baarlamanka hor yimaaday Jawaari oo gudoomiye baarlamanka maay ku hadlay uu yiri si codka loo siiyo anigu maaymaay aan ahay baar dheeraan ku dhashay reer Maylan aan ahay. Kuligooda saas le waa iyagoo dhamba tuugeed waxa waaye maaragtay yani markay dankaa leeyihiin runtay kuu sheegayaan, marka kalena waxa waaye waxay ku leeyihiin ninkan afkiisa ma aqaano waa wax iska caadi. Okay, Muxsinow, taxliil baan dhiibnay dhuusamareeb markii Kayre uu aadayay, markuu aaday in maarkayse macnihii Deni gooni loo furfuray, Axmed Madowe gooni loo furfuray, Cabdikariin Guuleed in laga soo gooyey, waxaasoo dhan waa sheegnay Farmaajo inuu bixi doono oo shirkaas inuu burburiyo u tegi doono, wixii oo dhan waa sheegnay. Dadba qaar waxay shaki geliyeen khilaafka Farmaajo iyo Kayre, laakiin hadda ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisaba dhulka lala tumay bacdal daraad. Hadda waxaa la yidhi waa la soo heshiiyey dadka qaarkii, waxaa loo sheegay in maarkaysa doorasho dadban lagu soo heshiiyey, laakiin annaga waxaan sheegnay Farmaajo inuu ka baxay warqadda uusan seexin maalintii dambena, maarkaysa inuu yidhi inuu gudoomiyaha baarlamanka lasoo tashanayo. Tashigiina maalin kadib macnihi waxay noqotay in ex-ra-iisul wasaarihii hore lagala wareego xildhibaanada, maantana maarkaysa si toosa loo tuuro. Maxaa ka dhiilay?
taas waxa waye maartay waagi iyaga ay joogeen muxuu ahaa dhusmareeb iyo waxa loo tagay iyo waxaan oo dhan iyo ninkan qorqor iyo cabdikariim guuleedkan oo iyaga la socda waxaas oo dhan hal macno kaliya aniga ay tusaysaa oo ah in laga takhaluso nimanka la yiraahdo cayr. First of all, in cayr maartay arrintoodii meesha ay ku harto barkeed habargidirkii isaga dirkiisaas ay kala baxay barke hadda magacii waa qaateen faa'iideen waxba kuma qabaanaya ninka saacadka dhamaanta wax dan uu ku haysto malaha ninka sanabaanka sidoo kale saruur isaga waaba maqan yaaba ilaa hadda lama wahayo fabisa marka nimankan maaragtay cayr iyagaana ugu dhib badan dadka intaas qaylinaya waa iyaga cabdishakuur jinni cafriid oo dhan waa iyaga waay fabisa. Laakiin qoraal aan aragnay sheekh Shaakir oo madaxweynihii hore ee galmudug ahaa dhuusamareebna markayse macnihii lagula dagaalamay wuxuu tilmaamay in markayse macnihii dhiigyo ceb qabqablaha haysta hadda markayse galmudug oo ula jeedo qoorqoor in macnihii ay tahay gacanbira in lagu qabto. Maxaa kaaga baxay? wallaahi qorqor waa ninkii ugu horreeyey waaye oo maaragtay oo saleebaana oo hogaamiye u noqday iyaga marka taariikhda wax weynuuna ka bedelay isaga yacni tashkiilada oo habargidir u bedelay yacni inqalabat saxr saaxir yaan maqli jirin marka weligooda saleebaan ma aysan haweysan jirin xataa in iyaga ay liid garayaan habargidir marka laba boos ayuu laba mar kala qaatay midna wuxuu ka qaatay maaragtay cayr midna wuxuu ka qaatay nimanka la yihahdo Sacad marka uma malaynaya aniga maaragtay in wax uu ka dhimaayo ninkan la yiraahdo muxuu ahaa qoorqoor waa nin uu wato waaye farmaajo boqolkiiba boqol yacni ma uusan ahayn nin uu wato ninka la yiraahdo khayra ma ahayn isaga. Markii hore waxaa watay Cabdicasiis lafta gareen oo dadka qaarkii ay dhahayeen khayruhu la safan yahay taa mamuuqata inuu khayra la safan yahay. Hadde marna in la dhaho reer artigiisa way mareexaan marna in la dhaho iyaga ma wataan maba isqabanaysaan ma horta caqliga ma keenaya farmaajo geystay labadaba qoorqoor iyo lafta garaylabada magaalo ee dhuusamareeb iyo baydhabo waxaa kala geystay farmaajo haddana intaasoo qarasha lagu dhibay haddana macnihii farmaajo ay ka hor yimaadeen caqligu ma shaqaynayo caqliga ma waxaas macquul ma baha midda kale aniga waxaan kasoo horjeedaa xataa maaragtay erey bixinta la dhahaya maarag waa uu geystay war meeshan maxaa fiiri 11 qof oo kubadda cagta ciyaarayso yacni tiimka ah waxaa jira mogtahay 4 qof oo tiimkii ka mid ah oo isku nidaam ah oo isfahamsan waxaynu isku fahamsan yihiin in ay iyaga ciyaar wanaag ay muujiyaan tiimka kalena ay ka raayaan laakiin 11 oo dhan waxaa u danaa iyaga reesmada u danaa mogta hadafka iyaga ay ka siman yihiin inay raayaan iyaga laakiin 4 qof ayaa jirta marka ciyaar wanaaga oo lagu reyn lahaa iyaga isku marka nimankan oo hadda oo maarata aalaada adeeg sida hadda kan beledweyne joogo Johar iyo kan jooga maaratay Baydhabo hebel lafta gareen iyo ninkan la yiraahdo qoorqoor saddexdooda waa saddex iyo farmaajo waa dad tiim isla shaqeeya waay waa tiim marka adiga maxaa qaban kartaa aniga waxaanahay nin maaratay digli mirafla ka soo jeeda ma laga tirin kartaa meesha yes maxaa u baahan tahay waxaan haddii la ii sameeyo ay kan duuda job waa cabi karaa shaqada aniga oka igo ahayd waa la soo dirsansay noo samay waxaad rartan waa ku siinaynaa adiga maxaa taha habar gidiraanaya aniga maxaa samayn kartaa war saan iyo saanaan samayn karaa aniga okay do it adiga maxaa tahay xalaal laanahay waxaanaan samayn karaa intaas keliya waayaan waa aniga adiga hadda oo maartay oo rabna inaan wax xoga haddii aniga adiga aan baydhabo rabna inaan u sameyno inaan isfahamno soomaa ay tiraahdo muxuun adiga maxaad ku fiican tahay war aniga kanaan samayn karaa adna maxaa ku fiican tahay waxaanaan samayn karaa okay marka laakiin ma noqonaysaa in adigii soo dirsatay anna adigan soo dirsaday maaha marka dadka raba inay naga dhaadhiciyaan annaga maaragtay iyo qofka maarkeen oo qiimihiisa inay jibiyaan rabo ayaa waxay kuleeyihiin lafta gareen hebel lugta gareen qoorta gareen isha gareen you name yacni waa firi kooxdii iswadatay waa yani aniga dad oo dadka aniga la jiro oo iyaga u saxbagto maayo ma aha laakiin sida waaqici aan u fisiraya aniga qofkan siduu raba isaga inuu igu fisira maaha aniga barkee maskax baan leeyahay mugta dadkan waxa waaye iyaga saasay u wada shaqaystaan iyaga adigii haddaada u shaqa hadda magaciisa ninka la yiraahdo muxuu ahaa hebel aadan madowe
هذا المدوي يو الشيخ شريف اسكو حزب صومالي هذا حدي او نقاس بالحوينه او نقضوا نقال و خوكو سو ودا اسا انو برايم منس انو كديغو ماغيسا ان ماشي وليغي سو جوي جيري سبيكر كي سبيكر كي انو ديبو قدوميا او برلمان كي انو ديبو مركا ما وحال ليه يعني شيخ شريفا نيكا ماشي كانسدي شقدي سو ودا نيغا حد تو سو لبا قف سو ودا تقين الصومالي labada qof maxay ku heshiyeen marka waxay ku heshiyeen hadii oo madaxweyna adiga soo marrtid adiga aniga waxaan rabaa inaan noqdo speaker speaker ramaas marka waa heshiis soo wada galay waa ma aha yani hebla wato waa language ka dadka rabo inay ku liidaan adiga haday waxa soo qaadi adiga Cabdiqaasim Cabdiqaasim ma taqaan adiga golobta uu ka galay digli marfle ma taqaan golobta uu weyn uu ka digli marfle kusoo niga Cabdiqaasim digli Cabdiqaasim bala garabta uu ka galay dadka dhalinyarada hadda haddaysan fahamsanayn yaa day fahamsan yiin oo ayaga isheel yeelayaan aniga waa soo xusuusanayaa laakiin Eluddin ayu ahay soo sheegay nin Eluddin inuu yahay uu sheeganaayo salaad ciid dadka tijin jiray ku soco ke Cabdiqaasim ah shaqadii ugu horeysay wadanka barku iimaanay isaga oo jooda maartay Leningrad ayaa laga soo wadaay waxa loo dhigay barnaamij la dhigay aan crash program ma maqash barnaamij la dhigay crash program oo dhisma oo hoos iman jirtay maxaa la lahayd magaciisa isaga wuxuu hoos iman jiray ninka hadda la yiraahdo maartay Morgan abiis oo Saciid Nur Xisi la yiraahdo ayaa wuxuu heystay meel la yiraahdo crash program kiya laga qaaday oo majeerteen oo jeeralkan oo Morgan abiis walaa qaaday waxa loo dhiibay ninka la yiraahdo Cabdiqaasim Cabdiqaasim dadka baarka markay fariistaan shakeet iyo fadhiyo Cabdi Jireen isagoo taageero Cabdi Jireen sidii casiir amal uu Cabdi Cabdiqaasim talad wamisa markuu imaada shakeetiga martay khabriga markay la cabaayo martay oo vootkada markay la cabaayo dadka waa ay fariistaan bakay kulaalkeeda jin karaan markay isagoo taageero Cabdi Jireen ku dhayn ninka siyaar amal uu cabay wamisa marka Cabdiqaasim wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay Soomaaliya oo baartii lagu qabto wax la yiraahdo xisaab xidmada isagoo clash program madaxda markaati dad badan way diin karta halkayga duubaha daaranto hadda u maleeyayso inaan ayaga bar hadda been ku sheegay ninkasta aad doonto way diin isaga oo ah maartay wuxuu ahaa xisaab xidmada wuxuu ahaa jirtay Soomaaliya early 74 kiyo 73 waayo walaalaha intaan la gaarin waxay aan jirtay xisaab xilmada waxa loo iman jiray qofka xafiiskiisa warqad guduud lagu dhigi jiray booster rosa waxa bixin jiray ninka la yiraahdo Cabdirtaaq Haaji Xuseen isaga laga soo qaatay nidaamkan siyaasad barad nidaamkan soo ka soo qaatay idaaradii Cabdirtaaq Haaji Xuseen booster rosa la dhigi jiray oo qofka loo geyn jiray maartay waxa guduudan oo dhigi jiray dawladda ku bacdana waa la toogan jiray wuxuu dhigi jiray ani maartay ilwa ma juste البوست جوست مال وبيجي الموت نظامه اها سقو سمين متى وحو سميه عبد القاسم وحا لو قبطي حساب حلمله حساب حلمله برك الصبحي للربا ان مكا او لا اما قبل اسل الصبحي اذا عدى الراديو موديشو صبحي انت شقد لا سوغلين ايا لو مغعاوي وزير السجن صبح على الربا ان مارتي او لا سيو يعني ان او حساب حلمله لو قادو xafiiskii salaas xafiiskii walaa walaa yani shuruudaha lagu dhajiyay lama galay karo yani xafiiska waxay ahayd maartii oo crash program la yiraahdo hantidii qaranka ku maqan xisaab xilmal uu sugayay xisaab xilmal xisaab xilmal ayaa toogishay markii halkii shilin qofkii qolada la cunay jiray fadhiga marka ninkan isagoo la rabo subaxiyan ku dhaay maartay oo 8 o'clock shaqada markii la bilaabay subaxi tii idaacaddii ugu horeysay oo 7 iyo waxay tahay maqaan 6:30 ayaa lagu magacaabay yani Cabdiqaasim Salaad yani wasiira loo magacaabay wasiirka markaa wuxuu leeyahay xisaanad uu leeyahay ma galay kartid xafiiskiisaadii ma galay kartid marka kuwii xisaab xilmaan markaa maxay qaadayeen iga ma agaasimayaashii bay qabanayeen iga dadkii isaga la shaqeynayay oo dhowr apartment wixii ah waa la soo qabtay isagii waa wasiir sidoo waagaas u soo fuulay wasiir ilaa iyo waagii siyaad barar uu ka dhacay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii inuu ahaa 60 kun oo shilin aan seenayna qofkii soo qabta qof USC ah aniga waagaas xamar aan joogay aniga USC qofkii soo qabta
والله وي سيدي عشاء كنت كبيان قبا الله يلعني في كل كتاب بلاد عربا بحث دي اذا عاد دغ استناي دغا كان وحو كسعودي بركاس ما جاء لي هذا مارتي الميجريشن كوكي على شبس اي كسعودي باور اني اوت بار فيت انا لا سو عربي قسما عظما بينكم بشيء اسغا مركا وحو اها وزير وحو اها مارتي وزير كارمها غدو هو اهزي وبركاس وحو يري ان قفكي كانوا من يو اس سي وحان سينينا 60 كل 20 كي 60 كل 20 واجي 90 لعق بدن اي حد لعق ادو تر تر بدن اي حد فهم مثال مركا دباتاده مركا مركي دبنا مركا وحان كا ودا دباتاده اسغا او كا غلاي رير بيدا وان كو شيغا مركا رير بيدا بو خو كا غلاي مركي لا سو هشيه جيبوتي وحا لو سو هشيه او يعني او هشيس او gentleman agreement على soo galay oo ah in caasimada laga dhigo baydhabo sax waa u diirisay waxa uu yiri baydhabo jeegis ma haytaa wuxuu markii waa ogalaaday isaga markii balax weynimada uu qaadanayay isaga okay awl wasmeeniya wiiray markuu xamar soo galay wuxuu yiri waa raali aad baydhabada sheegaysan haytaa erigaas iyo waxa laga haya luqada hadda idinka aad maartay oo inta dhibaato aan maraysaa aleen luqada afkar raxweyn waa in la soo hirgeliyo maalinta la rabay in idaacada lagu soo ballamay in idaacada laga siiyo iyagana la siiyo waa ninkii yiri waa afraxweyn waa af Soomaali waa dialect is not a language haddii weena BBC uu ka yiri wuxuu ka yiri al Arabiya al Jazeera hadda dib u raacdo waxa fiya adiga barnaamijyadan internetka aamin maartay baalan computer kala galan karo waagisi ida cabiisa oo dib u soo celi oo af carabiga uu ku bixiyay oo al jazeera iyo al arabiya baa la yiraahdaa ee BBC London oo luqada carabiga ah heshiisyada xataa waxaa kamid ah xabiibow in dhulka la kala haysto wixii hanti oo nool ma guuraana laga faaruqo shabeeyo aan ku sheegay waxa dirtada ku taabanayaan ku dhay maartay oo ase mailan ahaan maartay ayaan korkaaga sheegay waxyaabii kale waxyaab badan ajay isaga wuxuu ku diidiyay ku yiraahdaa laba jeey midda waxa ay caashimada in la geeyo waa midda Cabdullaahi Yusuf uu kaga faa'iideystay oo Mailan oo dadka raxweynta iyo marti idigale Milflaan oo dhan ay support ay u ahaayeen waxa ay qodobkii oo koo wuxuu jibiyay oo muxuu ahaa Cabdi Qasim bikii waaqi isaga wuxuu rabay Soomaali isuu ku soo galo rabay meel uu kursigiisa ugu dhigto ilaa banaanka in lagu haya la rabay waa tii uu ogolaanay Maxamed Dheere u dhahay Johor igay daraadiisa Maxamed Dheere inuu Johor u keenay oo geedi u magacaabaysay geedi sawtu ku soo galay cabinetka lagu dhigay prime minister lagu dhigay isagoo waliba aabiisa uu ahaa wardiya khaas ka oo maartay oo ki heystay Ethiopia magaciisa baa qaaday kii dhigan jiray Gabre yaa midas yaa Mel Zanawi wardiya khaas ka Mel Zanawi ay geedi aabiisa waa Mel Zanawi baa soo kaptana ninkaan la soo dhiganay maartay la fool dhiganay marka waxaan ka wadaa jooga maartay Cabdi Qasim dhibaatadaas uu geystay dii imirfle Abdullah Yusufna isoo taas ku sii aanaaday ninkaas maartay ayuu caasimadii wuxuu la tagay Baydhabo Baydhabo la tagaysay Baydhabo markuu la tagay waa tii aan halo digil imirfle qashin oo kale ciidanka u qorteen marka yes boobina noqotay maashi yaani maashi oo dhan maartay waxay noqotay maartay ninkaan hadda jooga ayaa NSS madax ka ah kan hadda jooga Kismaayo Hebel Darwish mid kale yiraahdo majarteenka adiga درويش درويش جوغي انا شفت ما قال له هو ولد كريم عبد الله يوسف حواي عيدنكيس اسغي وخي اونن يا مركا اسغا او كسو ودان ميشا وخا كسو ودان نيمان كان ليرادو جيكي مريدي فكان اديكا اد كو فانيس الله واحد لبانديده او كنا هاي مالنا وحنا هاي هبل مالنا قبيل كاسان انا هاي قوله او مغا رحوين كو شقيستو او مركا ايمادان نبيدبا يو يو خضر امارتي يو ديسوري مركا تغان اسكا دغاي نيمان مارتي عيد يعني dhulun kalaay jeer markay galaan iska dhigay baartay niman oo qabiil kala iyaga la soo adeegsaday in la soo wada Cabdullaahi Yusuf oo la keeno ee magaalada Muqdisho wamisa fara marka iyaga tamthiil iyaga exact tamthiiliye u sameeyeen riwaayad oo waxay raadeen ma soo gali kirtid ninkaana waa nin military ah Cabdullaahi yani waa nin oo isagoo rabay challenge balaay ka abuuran way maana inaydeen ma soo waa soo galayaan isaga la rabay in maartay dabal bisbaas laga soo mariyo isagoo soo ordayay waa tii aad gooyo u yimid oo rabay dagaal inuu ku qaadansay oo la yiri barraale ah inuu xamar soo marbtada oo wadadan ku fureena waana rabeen iyaga inay keenaan
geesina ma dheeraad iyo xaliyo waa weyn sida dadka bajarteenka maad inaan u gafana maraba ay ku faayaan ma laakiin waxa ay xitaa la dhisay ee laga wada baydabo dowlad oo la keenay axmed darwish ka dhex ismaayil jooga oo Puntland ka soo jeeda waqtigaasi NSS tacdilay sagaystay baydabo jooga waa runta taliya ciidamada xoogana waxa uu ahaa general qasim naji u ahaa oo markii dambe stroke ku dhacay waa laga qaaday stroke ahaan loo qaaday oo afar taliye kale oo macnihi axmed day cumarow miya mise tool midkood macnihi uu taliyaal macnihi afar la tashado oo ay kamid ahayn bay dhabay mad cumarow mid mad cumarow walaal runtaada way iyo waxa jiray mid kale oo hadda magaalada la joogaa aniga general atosh oo isagana ahaa marti ku xigeenkiisu ahaa darwish bamisa ha darwish macnihi darwish wuxuu haystay NSS isagana ku xigeenkiisa maxamed cali atosh general ayuu ahaa ama general ha general ma meesha uu qaatay abdullahi oo noqday waagi xasan sheekh shariif miya waagi xasan sheekh na wasiir ku xigeenka gaashaan dhiga noqday wasiir ku xigeenka gaashaan dhiga waa bravo runtaadu waa kamisa marka waxa waaye cabdiqaasim dhibkaasuu u geystay hadduu wadaad ahaa iyo hadduu buubi jiray maarta yacni dhibkaasuu adi goobtaas ayuu maaratay uu meel la jiifa uu ka galay nimanka la yidhaahdo digin iyo meliflen marka cadowgaaga iyo qofka kuu fiican yacni ma aha farbajan necbanahay mise bursalan necbanahay kuwii kale oo dhan inaad ka dhigto yani adigu kuuma jeeda markaan hadalka lahayd ubadaasaan la hadlayaa yacni ma aha inaad ka dhigtaan maaragtay dadkaas oo dhan yani wadaado oo buubaya inaad ka dhigtaan ma aha yani qofka waa inaa ogaataa adiga kii shalay wax kuu taray iyo kan maanta wax kuu taray iyo kan berri wax kuu tari doono ugu dambeyntii ra-iisul wasaare xasan cali qayre iyo xukuumaddiisa hadda waa la riday sidaan sheegnay livekan annagoo ku jirnayna ma arkaysa ay dhaceen haddana ma arkaysa ex ra-iisul wasaarihii hore golihiisa wasiirada qaar ka mid a ayaa doodaya waxay leeyihiin xukuumaddu ma dhicin sharci darro weeye doorasho dadban baa la aadayaa one man one vote ma shaqaynayso waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee amniga islow marka ugu dambeyntii marka macnihi adiga maxaa kaaga baxay hadalladaasi hadda islow waxa waaye nin imtixaan la qaaday oo imtixaankii lasoo dhejiyey oo weli kule hal semester ayay dhimi waa dhacay dhacay interviewdii soo maray oo maaratay oo bachelorki ma dhahaysa markaa semester aan loo dhiman weli badoon bartaadi oo leedahay waxaa ay dhiman maaratay baaljeedada ay dhiman ma dhihi karti marka ninkan meesha uu taagan yahay iyo maaratay iyo titleka uu ku taagan yahay ayaaba qalad ah marka way dhaceen waay way dhaceen waay khalas wa haddiiba sida oo sax ay tahay oo ninkaasi laga xayuubay xilka macnaha oo maaratay oo barnabaankii oo laysku raacay oo kalsoonidii lala noqday firi kalsoonidaa lala noqday markaa waxay ku tusaysaa hadda aan kugu soo qoray meesha kalsoonidaa markaa waxay furaysaa aan ku yidhi oo gogolxaan ay u tahay qof iyo cod marka inta qof oo baarlamaan hadda awooddeeda leh inay ka qaadaan prime minister ay ka qaadeen macnaha intaasi waxay ayiidsan yihiin farmaajo waxayna ku raacsan yihiin hindisaha ah qof iyo cod xildhibaanadii laakiin mantuu galgaduud ku ayaa lagala wareegay ex-ra-iisul wasaarihii hore koo wuu diyaarsaday ra-iisul wasaarihii hore khayre xildhibaano badan uu diyaarsaday intuu maqnaa ayaa lagala wareegay hadda waa iska been waaya yani ninkaan hadda idinkaa leedahin munaafiq waa iswaa kala hadlaa ma kala hadlaya isaga marke dadka ula hadlaya isku dan ma aha iyaga isaga iyaga isku dan ma aha marke ninkan iyagoo dhan wuxuu rabaa isaga inuu isaga uu noqdo maaragtay madaxweyne inuu noqdo laakiin ninkan dhibka soo gaaraya xildhibaanka isaga uma jeedo aduweynahana waxaan ku dhahay daraa diyaar uma ahan ku yihi in qarash kale ay geliyaan oo bahal dadban iyo jinni hadda la bilaabo horta ra-iisul wasaare khayre markuu baxayay waa tii shir jaraa-id ay wada shir albaabada u xiray ay galeen farmaajo iyo mursal iyo isaga deg la yidhi haddaadan degayn waa yahay orod dhuusamareeb waa kaga daba imaanayna la yidhi maalintii ku xigtayna waa tii qaramada midoobay ergeyga gaarka ah iyo maraykanka safiirka iyo mursal iyo farmaajo ay qol wada galeen waxay ku wada hadleenna waxaa weeye in badan maynan sheegin laakiin hor udhac waan sheegnay marka dunida waxay la dhacsan tahay si waraaqood ay u buuxsadaan soomaaliya 2016 dadban bay aaday haddana 2020 one man one vote baan gaarsiinay inay doonayaan la dhacsanaan qorshahaasi ay la dhacsayiin ma laga yaabaa in dunidan ma arkaysa macnihi nafsadeeda makrofonkaasi ay dhinac ka wadato farmaajo iyo mursalna ay arkayaan oo yani
قفي عودك إلى أيدان عمل قفي عودك إلى أيدان عمل ها يس وحان كياري رقم ميشي جوغة ومارتي وان بريم يسكون دي تارس وكو عناي صوماليا وإلى أتليست وحي قدمان أي رهدان This is what we did in Somali the last 4 years with President بحالة فرماجو وانا شو قرسين يسا كمان سمعيني أمي ها بقى نيجان هذا اللي يلعب خيره حقو جوغا سقاد وقتين هالين أمي سقا هو رئيس الوزراء نمدي وكدقي ما حقو جوغا سقاد حمر مسلو أنا حمرين وجوجي إلى وارو شيء جاي لكن إنه بعدين لا تصل هاي ما هو هواي متغنى يعني هتور رب السنة هذا كامبينها شو قال هذا ملح ويني ما هذا مركور كراسومان يا هذا ملح ويني مو ورد كراسومان أول ملح ويني مو رب هذا ورد كراسومان هذا أورده لكن وجي هذا سيا بركي وأورده بعد صدق هذا كده هذو سين كره سدح سنه اوكي واي هذول قالها يستو اسكو على الكره سدح سنه وسقي كره لا ري مويد تبي شريف فيه اول السؤال مركب قفي عود وحا من سنه يعني انه دعسه 2025 that's what I believe مركب هذا وحا وي وان مان وان فوت او اكستنشن وسعتا ادي وارقتها معني خبرتها ارقتها و و و هو قيلنا مرسل انت اسوي قول لي شرعي الله راح وانا صح اسوي مالكم ما قبريان تس عليه أنك دودين وروح أنكوا يرباشان ولا سحح أنكوا يروحون مري أن أنسحب أو برلمان كا ملحويني أسحح بس كي ورقة أبوك سحح نمان كان ورقة داس إن لجوج قاضي سيدا الشيطان ومعني ورقة داس إن أبين كاس اللي قعد قاضي مصاب حين هذا مرك ها يس ها هذا تيل سعوت نبكي من محاوي ورقة دي أبين كي ماشي ودول شذي حلوين لجوج عنا اللي سحح هاي يجوا حكم لنا يعني حفلة دينا يتها عروس وحنا هاي عمر باك فاير كيس ونقول يقعدون هو يجي ومجيد اللي يجي مركو رواردا كسر شقيا لي معارض يا محافظ يا حزبي أدم هذا أنا مركي دم وحلو جو مرقاتي ودي شعب كارو علي عليه مرسل لوني بدون كره لجو مرقاتي هذا ودي مركب بدي ذي كرتاج خلاص هذا لكن واحد ثاقن مرسل مر ها وردي يقول لك إياه سياك قاعدي كره قال لك فوجي يقول لك إياه لوني مركب فرماجو حاود شعبي بانا يعني فرماجو حاود درنا مرسل وعيو هدو مرسل وين لها قريش ولا كل بلا مركب أبسلوت لها مركب أصلاً استجا أو هاي استان كويري مرسل هدو هاي استو كو خلنا كم بقى يصير هدو كان هلو شرعي شرعي إما أنا ولا كلا بحر بقى مثلاً محكمة ما سمعت نمط كذا هدو كو هرنيا قدومي برلمان كله هرنيا يصير فرماجو دوت كلام ما ها ها هدف هذا ودنك شرعي بيا لموتة هدي أو برلمانك الدولة إسقاطه محكمة دي كان بحنا الدولة لا مسمين الموت نعم لا مسمين مك يا محكمة الدور كذي يا كوجرا يا مركا وعكوجرا إيش إنترنت على الكوميد أدي مك إيه الله تجا إيه مركا نك أو ودنك سنة ك عبينا يو ودنك أنا أو عبين أدي ذا يو يا مركا تي وعلى ود أدي ما حد اللي بكرة سنت هذي أديك أسا أمريكان أهل من من أو from مارت إنجلند أهل معها من سنتة قفي سواي أديك بكرة رجل وجود زينا طالع مرهن نقوله وتجي ذي كذا شيء ما دولي دي سكوا علين كذا دولي دي سمو لي يعني وأنا يا ما أقولي قفي عط أتبنى عن ربع فريد تبلا لا يا هذا شو بدل شيء نتركه أدي أدي بعض ما سنتة محسن هو كذا ما هاد نقايا سيد قيمة هي قايا على وقت كذا هذا هذا مدن هذا مدن مالك هذا مدن اوكي كاسي waxaa waa muxsin xabiib oo macnahe aad uga faalooda siyaasada geeska faaladaan muddo dheer u waday sidoo sheegay bayna ku socotaa walaal baa qadka ku jira hadii uu joogo kulli qadka ayaa ka xun wasiirayna muxsin studio shanad ee Southern Media Corporation ee teamka jukta culus intaan arinta siyaasada aan ku dhex jiray mar aan dhaweynba macnahe wadadaas ayuu haayay oo waxa uu lahaa macnii siyaasadan sidaas ay ku soo dhamaan doontaa nimanka waxa laga raayay buu yiri markii habeenkii warqada la siinay Xasan Aadan ayaa nasoo wacay ayaan dib u wacayna oo aan rabno inaan jaalis siino Xasan Aadan hadii uu joogo dabcan waa uu ka jawaabi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo wicitaanka aan dib u wacnay dabcan saan u maleynayo wuxuu rabay inuu waqtigiisa qaato Raysal Wasaarihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo golihiisa wasiirada maanta ayaa la riday كدب يا مرحبا
لايف كايا ستوسا وجرتا رئيس الوزراء اكس رئيس الوزراء حسن علي قيروان الردي مانت اريتها سمجرتا ها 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 منا ان ويبوا ان لذي لكن او ان تمر لفاق الدوم ولا ريكستي كسو حسنو تل ام dhegaha iska saar taleefanka caadi uga hadal si codkaaga loo maqli karo dhegaha kugu jira macna iska bixi codka nadiif u soo baxa markaas kadib saan rajaynayo xasan wuxuu leeyahay waa la riday waa xaqiiqo saan sheegnay laakiin timir lafa ku jirta kulli isagana aragtidiisa ayaan soo dhaweynayna xasan oo ku soco adoo soo koobay wallahi in uu raun may buuen soomaali meeraase siyaasada sidayba dan joogta oo la tamaay dan meel raay saaxib joogta ma leey oo lare aan way buu aan meelay ilaa hadda maadaama masuulka xilka la ka gaadi kulli aan wari aan misna fikirkay in macnaha timir la faka jirtay wal kale la ma jiraan siyaasadu mana day shawsiyoon ee madaxweynaha ba maskuur gaban leey lahaan kastay sax laakiin waa ridid waay warridid ma ahil kala ka gaadaa weli baafiska tala ka buriya walaan siyaas uu kastay warwiinka aaleen dadka meenaa ay walaan kala ka gaadaa nabadii maahan waa ku daay maaha oo soo hin kala ka gaaday xafiiskana la ka buriyay meel kala seediya way la ka yaabay in oo meenaha een digsi uu haleen ko leeyo la ka yaabo kastay marka ana taasa iyada meena in ka balaaya in oo jarta waayo haddii lan hel ka gaadaa haddii soo hel ka gaadaa haddii madaxweyne hel ka gaadaa waqtiga bal leedii ba meel lagu wada hada mana may lan ku helka la gaaday lan kan lan ku rijey kan kan la ku rijey hadda ki ala la ku rijey laar may gobade laakiin xasan doorashada hadda extension amal soo meeka ku darsasho may extension horta dad gaar ah fogaay oo haddii ka mina tirko maayan sadan madaxweynaha ay gudoomiye baarlamaanka ay gudoomiye ku xigeenka koowaad dad kala extension ida jeelin laakiin may la raaha shaab dugaadir abdusheek weyn la raahi iyo soomaalida ku weyn kastay ugu dambeyntii wasiirka amniga ex wasiirka hore amniga mudane islow shir jiraa'id uu qabtay wuxuu yiri xukuumadda riditaankeedu waa sharci darro doorasho dadban baan la aadaya warkaasi maxaa kaaga baxay maartii doorasho maari slow maari wuxuu yiri doorasho dadban baa la aadayaa ma arkaysee waana sharci darro ridida xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha la riday saasuu yiri shir jaraa'iduu ku sheegay doorasho one man one vote lama aadi karo yiri slow maxaa kaaga baxay hadda lamadii muuqof iyo waa kashaal tabeen layu meenaa oo loos mareebo laan kashaal tabe dadkun horta markii extension ka micnaha lasla fahmay meel markii lahaa dhakay lahaa ka tabi loos mareeban meelaha iska abuurday in ilaa kun madaxweynaha uu safadooy doorasho odi gof dadku ma ka tegayeen wal odi gof leera waddanka ma ka dhiyaa soo hon marka ma dhihi karnaa dhuusa mareeb warkay sheegayeen waa la soo heshiiyey inay been ahayd sidaan anagu sheegnay inaan la soo heshiinin inay sax tahay oo macnihii la isoo macnihii dagaalay laakiin ummadda loo ilka cadaynayo taasi ma muuqata hadda wallaahi horta niyow wax yar od dhigaagi si dhuus mareeb lanki eri lahaa ka heli lanki eri beena sheegay dhuus mareeb la mishiya lahaa iska fahmi macnaha sidaan hadda filow dadkii fadaayay od igo fadaayeen ma dhiyaaso leeri oob odigof diideen uniina doorasho dadun ma fadaano meeli laska arday lasoo qabsaday guddilin hel saare oo leeri haska nagadaa nagaa leeri shay ho mar lasoo qabsado guddi iyo haska naga shakoyton meenaha way buu ahaayeen baabay kastay loos mareeb wal intaas aan hayna maxaa ka ban marka la hayka heli dadka ay lingaarnay way buu dad lankasta muu qof iri tegayeen lankun ee dadka hadda xilka hayaan way tegayeen in od igof dhiyaas dadka kale yoona meenaha sida maamul goboleeda yoona ay tawale limada iyo xisbiyada may tegayeen nasri adka koyti leelanka hadda ka baad kooyo una saasay ka kooyo maan dhidka leed maandiid kana mina dadaba aadan han usugooyay arada in sheegada walwiiba ma erid hadda lanka helka gaada in lanka lan dhiiba mol meelahe la sagaado oo helna nas dhiiba ma yaala kasta sanawadii ugu dambeyntii hadda ma ku muuqata arinta siyaasadda inay cirka isku shareertay maxayna ku dhamaanaysa aragtidaada ee kula tahay ugu dambeyntii
والله شاكا ميك لذا سين والله ريون كما ما ضايا بلان اونسون كسان هو بي دب ايدن كشوت برارتا غبا سوا بللي هلي لورا بللي هلي ارنتي ارنتي هلي لورا سيالي ولفاسو بي دونت ما سومالي ولو فرما كجر ما كون كستي باش اللي حد وجه دا انترناشونال كوميونيتي باش عالمك يس يس اد بعد ما سنتي حسن ما اقدر لك marka meelay meena sheekada ka gabo goos maay dadku meena la aragay waqtiga iyo ariri nagadi doorashadii oo meenaha aan meenaha ee wadankii oo injeeysinayna walbadan uleys ee Soomaaliya dhaxdeeyo yaala oo waan faralanka gaaday haye wal hadhamaay la aray waan dhamaay waasiin waqtiga inuu kooy hoolin hool adagu marka aranta meelay aan seedas ay belli hadlay hoosta gaasan hada aragtida ay taku leysa samalayaan aad buu maasay kaasi waxa uu ahaa xasan aadan oo macnihi u dhashay jamhuuriyadda barakeysan ee Maylan oo u waramayay studiyisi shanaad Southern Media Cooperation xasan waa kaaga mahadnaqayna xasan wuxuu yiri Soomaali way heshiin weyday waxa weeyah dhawdi marka beesha lixaad ayaa lagu tartamaya had walba waa loo talinaya Soomaali hadaba markaysay raisul wasaarihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliyeed waxa weey waad aragteen waa la riday goliisi wasiirada way daateen qaar waxay taageeyeen lama daadinin ma aynan dhicin kursiga aad buu u macaan yahay qaarna waxay leeyihiin maya baashaan way isku dhamaatay salaamaad min kulli afaan waa lagu kala tagay sidaas bay leeyihiin marka sidaasi daraaddeed barnaamijkeenii waqtiga badan qaatay intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa haddii Allah awood leh uu ka raali noqdo wala weyn ayaan eegi doonaa wala weyn ciidankii daraawiishta ayaa si toosa loo qalabeeyay hubkoodana gacanta loo geliyay tababarkana loo soo xiray waanu eegi doonaa si lamid ah afgooya ayaa facebook labaad ah qoriyoolay baa wactamaysa marka ayaa wactamaysa aw deegla ayaa wactamaysa degmooyinka ku tuwaaray laay sablaale oo hadda ma arkayse la haystana kama marna shabeelada hoose degmo kasta iyo dhulka Maylan in ciidamo loo dhiso waxa weeye waa qorshaha ugu adag ee ummada Maylan ay ku macnihi ay ku jeefto bal aan aragno wala weyn waxaa maanta degmada Tanwalween tababar wejigii horaha loogu soo xiray waanu eegi doonaa biidnillaahi baari waxaa maanta degmada Tanwalween tababar wejigii horaha loogu soo xiray ciidamo ka mid noqon doona ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay uu tababar uga socday gudaha degmada Tanwalween ciidamadan oo horey u ahaa maleeshiya dagaalo qarameeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxayna noqonayaan ciidamadii ugu horreeyay oo daraawiish ah oo ay yeelato degmada Tanwalween daraawiishtan cusub ayaana waxaa la rajaynayaa in ay wax badan ka beddelaan ammaanka degmada ciidamadan ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dariska daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii ay tababar ay u fureen askartani wasiirka ka socday maamulka hadaba markaysa halkaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa madaxweyne Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Maylan oo xiran dadka qaarkii waxa ay ku doodeen maanta haddii codadka inta badan dadka wax ridaya Maylan bay u badnaayeen xildhibaanada hadday doodayaan madaxweyne Mukhtar Robo inay ku gorgortamaan bay ahayd ra'iisul wasaare qeyr ma la ridayaa ahaa haddii la ridayo annagu codkeenna waa in Mukhtar Robo gacanta naloo geliya inay dhahaan ayay ahayd macnihii dad baa ku dooday dadka qaarkii ee siyaasadda dhiraandhiriyana waxay yiraahdeen madaxweyne Mukhtar Robo waa kaarka ugu dambeeya ee ugu qaalisan doorashadan markayse macnihii loo adeegsan doono waa nin qaali ah sidaasi daraaddeed tartanka ugu weyna isaga iyo shacabkiisa ayaa macni loogu jiraa si codadkooda loo hanto marka wuuna soo bixi doonaa dadba qaba dadba macnihii luuqad siyaasadeed saxaaya oo dhahaya madaxweynuhu war ma ka tiinadaysnee ma xidhnee waa under arrest waxa afka qalaad lagu yiraahdo marka madaxweyne Mukhtar Robo ayaanu eegi doonaa markayse isagu 13kii December taangiga Itoobiyaanka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr ay u adeegsadeen xarigiisii khudbadii uu ku jeediyay Abdullah waan eegi doonaa madaxweynaha ani khudbadiisii lagu weeraray Allah dambi ilaahay ilaa dhaafay laakiin ma ikay jeeday in la saafiyo hoos shaqsa maarayna walaalo keen ba keen baa wali doo ku fufogaday ilaa shaqsa ka fufogadayna kurgo ba ma qanaado ma leeyahay Allah wadiin ay wuxuu ku fufogaday gudaha Soomaaliya ama mashal ma aragna
لغت كاس قف كدوي ناجي كاس تودي دوي سيدا صلاب هذاي وانا نسيبني لما نهار كدولا سو ولا رجع ما يلي زيتين ما يلا سي سمنا رودين إبراتو ينبغم هرت ما كهرا مليار بوكنا جاي خاني أنا شغل هاي بس إذا أنا كنا جاي نسيب بشرت ما يلي أنتم كوي أنا مرشح هاي أنا ماذا فيني كون فرق بعد في كاسا وردك دجاج سوق العيا حلو السلام عليكم هاي سفي عن سفي عن ها وارنتا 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 وجدا الله يفهم كجدا لكن وركان نبيع وصوعه هذا جو قالوا كلام حي قولي تضغط الاستيادة الدنيا هاي سفي عن at the end دي بقى سوا ان شاء الله انا يوم مركله وحان عدينينا ما انتي هدان كنا قلنا مدحوينا قدبدي سوا كنا قلنا دونا اقرر لي هذا التليفون كنت انكو هاد لاي تليفوننا ان قبطو انكو قصبرا ان قبطا اجرا ما انت عددكو حي اهاين بقل تضبعاتا السديد عدبا اهاين اما بقل سديد يتضبعاتا عدبا اهاين اللي بقى نظر بالله رجيس يسوع رئيس الوزاره وحاؤه هلاي أو عذيء أو تاجري سديد عط أيه هلاي أنت كلنا مرسل يفرماج يتاجر سناين بقول يتضبعت عضنا السجع أيه خدين السجع كسهور جدين رئيس الوزاره مركز سيدا سيدرادد war eelaaydu meeshay raacdo waa balaayo eelaaydu meeshay raacdo waa balaayo wallahi eelaaydu ma saalana mashi dayra wala macni wa waligeed ina ahan jirtay ah sodon ka sara iyo lixdan ka sara eelaayda dawladdi siyaad bar intay san imaanin safaarad nin aan eelaay ahayn madaxweyne kama noqon jiray iskuulaadka iyo wasaaradda waxbarashada nin aan eelaay wiiq ahayn waxba kama noqon jirin dabka سجل السؤال مري جري صوت ما تغنى هلا يويقدو شام عذاه الدين تيجا كو قطر سنة أوكي دولة دي مركة اعتماد في الصومالي لما قري جري صوماليا في الصومالي مجري ما محاجة لقرأي ما يجا لقط الله صاريبا وحاول لقو قري جري أو لقو برن جري أففك أجنبي عربي جا أيانا أها مركة يس أفك صومالي الله بات كوا مركة سيدا سيدرياد الدين تا يا عربي قالوا ويسلين قرآن كعربي أقامته وجب هذا المركز ده كان ما يجي أقوى جامين على الصومالي هذا نين أقام لنا الدبده الله درس هذا سفارات مركز لما جا عباي نين ما أركي سمعني مو مو نهاية سيدي عارف واحد لاية ده ما الله ما تدري أي وقت نين وحي قالنا ومعني وفهم سنة أقام له هي الدبده الله درايا حفيز كله دي بايا مركز ده كان ما يلين فرت ده معني شدير ماهن والله ويسود جيران هل دبان ماذا markii iyaga ay ku biireen ridida raisul wasaare qeyre ilaa moqtay isagu raisul wasaaraha macnii dhibaato badan buu u geystay reer mailand raisul wasaare qeyre waxa afkiisa laga hayaa oo xil dhibaan uu kula sheekaystuu yiri walla xil dhibaanadan mailand san u bahdilay digil iyo mirifle sida wuxuu yiri waliba wasiirka gaashaandhiga amar dambe iyo samiire iyo san u bahdilay laa ilaaha wuxuu yiri waxaan ka baqayaa wuxuu yiri saan u bahdilay mararka qaar markaan xasuusto in la yicadaabaan ka baqayaa ha sidaan u bahdilay qeyra afkiisa laga hayaa raisul wasaareeni hore ee federaalka soomaaliya ha nimankan macnihi mailand saan u bahdilay tan aan ku dhigay ha wasiiradooda macnihi saan yeelay macnihi bahdilka aan ku sameeyey aakhira in la yicadaabaan ma ka baqayaa wuxuu yiri saan u galay nimankaas saw ma jeedin marka sidaa rabtid aan raisul wasaaruhu ha yiraahdo khayrana tiisi way sugaysaa waa laga arsan doonaa one day maayga hadduu jaanisalo isagu ma cafiyo laakiin waxaan idiin sheegayaa maayga hadday gacan noqotona
صناعة الموت ويسوجدان لبدا دان هذا يقل النقطة هي سياسة مركز ما أنت مركز يكون بيران مركز سديت القياس هذا سديت كل واحد أهل مرجوك سيسي سديت حلبان أهل معني لو قد كهاد لاي دم أنت ما يلنا أو حوي قاشن بورتاسي يجوا أدنى عجوك سي أدنى عجوك سي خير خير الحكومة دي سويت دقي دولة دي أدنى ما أنت ما يلنا دقي كاغسي درم عيل كيف ديان رئيس الوزراء على صومك عابد دون يقرا وسيره وصور لي سدوننا لبا جير واي رئيس الوزراء هذا باس غرين و باهيا ما يقوا انه اوغل هذا ما يقوا لي جانس اوفر حتى هذا يربان انه يكون غرغرتون مختار ربو جانس كلا اوفر رئيس الوزراء فرماد صومك عابو عيل كاد وفديدان مايو sidoo kale raisul wasaaraha marka uu magacaabo sodon maalmood ba dastuurka uu siinaya in golaha wasiirada uu ku soo magacaabo golaha wasiirada uu soo dhisaayna bas garantooda ka shambuuray maayo dhinaca u fadhidan iyo jareer weyno iyo inta la dhibayo iyo reer Soomaaliland marka masalana boqolta dabaatan sideed cod bay noqotay codayntu sideed xildhibaan ba waxay u codaysay oo difaacday raisul wasaare Xasan Cali Qayre بقول تضوات هالدبان وحي خذين أي عضيين إن ريد الرئيس الوزراء قيره قياس مره أو إن ما كيس البلار اللي ده ولا على الناي محمح عضت كذا يسوى الرئيس الوزراء قيره سو مجد عبد الكريم قولت إن رئيس الوزراء لقى دقايو أي أوجيهين رجال مدوجة أو مرك مرك ورران هويو ده قيره يجا وحكر دبان كريدين هذه كانوا يقول شيء غير بناك مركا يا مادان معني أي واحد هويو ها هوي يعني سلام أي نايا هذا غير يهري ذي ما هو يقول جرين وهذا بتاعي فقي فقي مركي أو فقي سير فرماجان وقص ورجة سورها فرماج مركو بيد بكده جاي فقي ماركتين سور كيس ما لا يدي تسي ماركتين هي فقي أو قص لا يماركن ميا او فرماج مدحوينه الهي ادوني اخراكو خيلدي دهاي فخي ماركن قدام فيرينينا معني وسير كارمها غدها وانكي سردونكا سومااليا هيستي كرا لو دلعا او هوسوس او دلعي او سردون قل معني مامول قلمودو معني كنقدي يا ما اركتن اسقو فرماجو مركو دوسم ريبتغي دهاي رضي الله عنه الهي كرا لنقدي جنادي الله جي رئيس الوزراء مدحوينه يجي فرماجو قالوا جنة واي سقوا ده هاي قرآن كيسي ماركين بوست كيسي يا برينو عيكو شجع ولا لا ناي حتى أنا يجا هذي حتى أنا يجا هذي وباشان يو باشان فيري وعلى كيس عبد الرحمن عبد الشكور وده هاي مدحوينها وحو إسلا سوري دنبيلة نيكي سوماليان حسوقي سورها مورغان إسلا سوري ماركن بيها مورغان ما حسوقي بيها سوماليان مورغان ما حسوقي بيها قبل الله بحي مورغان ما حسوقي بيها ماركي سوماليان وكسماية أولا ما حسوقي بيها ومورغان ماركي سي دنبيلة ما عن بيها سوماليان هدو أركت سور كاس ماركي أركت مرضم النمك قادي دي دينا عبد الرحمن عبد الشكر توك باطاي آه والله يساركي ساسي هذا غير سومالي اللي النقل ماركي سوانوغو أوركع سنيسا فرماجة ماركي سي دنبيلة تكو سلا سورا اللي هذا إنكي سومالي حسوقي أديقنا ماركي سي مورغرا ومانا يزاميها آه وافو عرقني عبدي هو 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 لو ساسي دير ماركا ما يو يالو قادين بالك ورن كاسي نكا شاها وكريناي عبد الرحمن عبد الشكور ومعني سيدا منافق واه النبي محمد كيف كان واي حديث كيسي ايام يعني من ما يلانا لا يابا شاه انو كريو جي سيبا كميدا بينك لا داوعي معني لا سغي كان كشاو كرنا بلك ور انبر ياكو عبد الفتاح جيسي اشاو كريا بلك شاك يا هذه جيسي او معني مرك عبد الرحمن عبد الشكور مدح وينو النقطه ربا ان ماركيس قدوميه برلمان او كدغو ما يلان امتلو كان شاو كرنا كور نكاس عبد أمبرياكا معني شاء أكريا شاء إيكور إيسو كريا اللي
ومنافقي فرماجو عليه سومالان وحي حسوق سومالان سي حد وغيره سومالان كلها كي إذن حسوقوا ملحويلو إسلا سوري أو يسوي مورغان ولا سوري هاي والله بالله تلاه سرد كان والله سبرتي مرضا بالله ما قالوا ما يو أنا ما ما يبان أقانا بس إد كلا أنا وحكي دقي سنة هيو هوا يراتي مجرو nin isagaba morgan u dhumanay inuu markayse macnihii kugu mana sheegto nasiib darro kugu dhacday waay hadii taas ay sii yeeshid dadka maylan waxa la doonayaa miskacdooda inay xurood war dalka idinka meeshaad idinku aad istaagtaan aad idin baahaya waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan eegi doonaa isagoo morgan la sawiran haddaan helayo ayaa fiirin doonaa insha allahu tacaala meelahan buu ku arkay aniga facebook aan soo saaray moogta أنا وحاس أوكل وابكيلا سألت على غيره وحوي منافق خد أنت على هنا برنامج صور لي موت ها إلى المالك استمعني دتك ما إلى نين بين لوش يا جماعة موت نمنا وحي كناية بل كورن كوي واقع ثري وحاولت أن بهذا كان قف يوم عاد أبيس الله يستر وإنه كحد بدي دت موادين ديان تستس الجيلة أو كحد بدي المحكمة لما رأي قد عوين يا ملعين استصوري أو صور قرب استعاجي اسلام الله سؤال اسويدينا وحو يرنين human rights law has to abuse معني اف صومالي هدان كدقو معني حقوق الانسان كحد قد بني ادن كحقوق دودا هيا ملحويني اسلا سو سوري وصومالان حسوقي بو ولا جيدا توكي ها معني ملحويني اسكو سو سوري سؤال اسويدينا ورني كان عبد الرحمن عبد الشكور مياهي او مورغان لا سورن هدابا مورغان صومالان ما حسوقين مياه oo galmudug ma xasuuqin miya oo muqdisho ma xasuuqin miya oo maylan ma xasuuqin miya sidaas oo adiga ka iibinaya isagina macni uu dhumanaya morgan morgan iyo tuka maxay kala yihiin adiga morgan aa u dhumanay tuugaysi lugaad u riixriixe jilbaad u masaajayne haddana waxa leedahay markayse tuka ayuu farmaajo isla sawiray yaa beentaas ka gadaysa cabdi howlo inkii nabi maxamed ka fakan waayo xadiiskiisa yaad u sheegaysaa wacas laakiin waxa ila yaab badan ninkaasi liita ninka shaa u karinayo waa Cabdifatax Geesi Umburiyako ninkii lixda gobol si waa ugu ololeyna lahaa saddex gobol aan qaadanay yidhi xamar inta loo soo dhuumasiyey habeenimo ha saddex gobol waa seexnay balka war ha maxaa kan maxaa shaa loogu karinaya waxa ugu dambeeya haddii aan qof human rights abuse law haysto oo inuu ku xadgudbay dad muwaadiniin deegaanka iska soo jeeda oo ku xadgudbo maxkamadda maray ka dacwooyeen ee madaxweynaha iska sawiray oo soo garab istaagay Cabdi Howlow insha Allahu ta'ala fa insha Allah daba ay ka tahay ay daba ay inaad madaxweyne noqotid ha annaga ku diidnay annagoo Maylan iyo reer Soomaaliland iyo jirir weyn iyo reer xamar ku diiday hadday xataa saldheer ay ku ogolaadaan iyo salbalaarta kale hadda qayro waa rideen hadhowdiina beri waxaad u sheegaysaan hawiyow aad u sheegaysaan annagaba waxa naga yimid qayro yaa ride hadda idinkaa ride ha Cabdikariim guuleed in madaxweyne ra'iisul wasaare laga dhigo yaa daraaddeed aad u rideen qayrana waxaad u diidanaydeen kuweydii oo aan bilili qaysanay ra'iisul wasaare nooma matalayso ayaa lahaydeen ee farmaajo daaroodnimo uma diidanayn ma beena isu sheegna masarun ما أركتين هذا معني رير قلبه ذكرار عبد الرحمن عبد الشكور يوم ألف الدية أو غير الدفاع أي ما أنت ما يسان إلهي بان يكون داري نيء أنا جا أقوله أنا جو بمارك يسب بين دبا عانية على سلام يسوع عبي صورتي وصور عني أو معني شلا ين الدقل أي شيء جنجر مارك ينسود دقايين أو معني تحصيل نقول كان مارك يسود دقايين ده الدقل أي عين تارو واحد دليل هو مارك عبد الله يوسف وبين دبا يما ده صدم كون أمايا وقرطي أو حاجة ده يسوع ماطي أرجع سلا درك اللي قعد كاضي أو حمر لسود قلي ربو qayr maxamed afrax ila aduu ka yiraa anaga awl badig laanahay bay dhaba isagoo taagan awl badig laanahay inuu yiri anaga manina wii wa haqiqa way anaga ugu dhaw marka dadkan awlna ina soo sheegteen hadana anaga badbaadinayna shalayna raisul wasaare qayr anaga cod ka siinay si lamida sidaan farmaajo u siina dadna maylan marka isku soo wada duub meelna looga baxsanay ma jiro laakiin ogaada hadda fiiri Soomaaliye ogaada raisul wasaare xasan cali qayr maanta waa la riday Soomaa يا ريدي ما تقارنا
عبد الرحمن عبد الشكور هدي يا دكيس جفدي ساردي محي ربان إن رئيس الوزراء ونقضه ما أركي سي عبد الكريم قولي أديك أنا بريو حيكون شيء يعني هويو محي الدفاع إلى إن هذا عر عر وحاجة تستمانتي نمن أفرت أضيء ديركود أو أنت الله يفف سافر يستا ببناية رئيس الوزراء غير الدفاع عيا عر إتوس عر عر هدي مدي اللي بقى وصار جرنا يا دولة توسو كودا نب كمان محايا لكرسي الرئيس الوزراء غير اللي جوب بدلايو قف كان اللي جوب بدلايو يجو كسو جدا بيدنيا يعني مركب منافق قد هسوان عرق مي ملحوين مختار روبو صار نصر الشاعي كنا نصر كسيم بحرتي شيخان حصل شهري كعبر نسيم بدر يعني أنا كمان أقربهم إيه والله لو يكين شيخي عملي هو أنا يدك بيجو كديما توين بدرنا هاي سدا الكاسام مرشحين تسكمد إيه إن شاء الله تعالى يفاني كمد أنا ما يرجع يي كديما توين كنا هاي سدا هو أنا ناي ولا جسك بوري سدا إني أنا ناي ولا تبرتي أكو في سين اللي جرد وانتم إن شاء الله تعالى ما يبقوا مد ما يبقوا مد أمانك إن شاء الله تعالى ويتمرتان يوم كبابنا والوين الجرد كبابنا أنبؤنا أنبؤ كباب دارنا كدمنا أنبؤ قول بعد جو سوار إن شاء الله تعالى جدك المعفورم المهير إن شاء الله تعالى إنه من يفرض دومنا هو بالله يبهر ونو كدد عرض جديد كاسون في الوقت جون حكوصة وبر مقل القفصة للشيء قو اليوم هنا إن شاء الله تعالى غالي طرطانة وجيس الدول جديد كاسوي سيد الدولة يمر كأنجيرين سيد الدولة بكير لكل أسوار الدول إن شاء الله تعالى كوحدة كوحدة باقو خواري أو خواريش هي كوح كريون قبيل يونا الكوح كدريس كدولة دولة تسديد سجد تنهير إن شاء الله تسديد يوبك يوبك خد يأسكو على طول جدك ما يبا إن شاء الله تعالى دباطة جرس حكومتها ما يكرر دولة ديانا إني أنا دريس كتيش دقل إنك دباطة إن ربا إلهي اللي انفضل عيوه الذي يليه بالعموت دولتنا غير فضيه دريس إيهان إليه ده مقتلة وضل انك ربنا في وقوة ليش يليه لنكو إيه عبرت بسيئة إنجيلي قبي هل أنت اللي إنك قبي والكال إنه مجلسة هل ديالكو غير طلوسي ورم يجدد كيف ديلاي هل يتجيب لي هايتي أنا قبي أو أنا لمضل جيت لقيل يدوغ بأتي أنبطة قربك قافنا هاي يهان كله يتجيب كاسوا الرجال كاسوا جيسي كاسوا هليي وكاسوا أفري طبنات وكاسوا قف حني يكوس كوسا ونن رجني مدي سبنان كدقي وهل يي أدرى شيء جمهورية دبر كيسر إميلا دي ذي سيدي شيخ شاكر يا شيخ محمود يا حنان يا منان كلوا في وعي يا سلمان أو هبكوجو ورجيل يسوي هبكيس ودي ذي إنه ورجيو أو دي ما شك الدار بذا يسوي المدحوينا أنا هين أو حل أنا هينين سفرن اوغا شيغي ماركيس سيدا عدوغ ونعبي هي مغالدا بيدبو غوبلكا باي حرونتي غوبنيمدا سوماليا اي جمهوريهدا بركيسن ميلان سيداسي دراديد السيد مختار روبو وان داي واو صوبخي دونا تاريخنا وا اسقري دونتا دي الهي او كرالي نوقو امده ميلان جامعدي مدحوينه مختار روبو اي جامعدي جنرال حسن محمد نور شاتي غدود اي جامعدي استاذ عثمان دمان وحان أمالينا يا ستة وصائية يقصوا بحين وحانا كمي دادتك كأف لحي ملايين تميلان وقوه الرئيو ما عركيسي قدوميها الدقمدة واللوين جيسيها الييقة برشاحة قدوميها محمد سيدو عبد الرحمن
oo isagu ma arkaysa daraawiishta Mainland hadda degmada Walloweyn ka xaqiijiyay sidaas daraadeed malaayiinta Mainland rag iyo dumar noocyadooda kala duwan inay maskaxda ka xoroobeen baad moodaa inkastoo qaar ay dhimayeen Sayid Mukhtar Robo ayuu ahaa oo ma arkaysa taariikhdu sida ay qorayso macnaheedu 8 milyan oo dollar diiday inuu ma arkaysa hadafkiisa kaga tanaasulo ee ahdaafta guud madax bannaanida ummadda Mainland walaalayaal garoonka dadka ayaan u banaynaynaa Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed mooshinkiisa socda ayaanu soo galnay idaacadna aan sii daynin annagu waan dhamaystirnay isagoo macnaheedu annagoo ku jirnaana la riday isagii golaysa wasiirada hadaba macnaheedu waa la ishalay buu yiraahdaa abwaankii hunfa iyo dooro wixii halaabaya hawshayda maan wixii isla boodboodaya markaan macnaheedu annagu waxban macnaheedu dhinacna lama jirno laakiin ummada Mainland danteed inay garato ayaan ku boorinayna balse garoonka waan u faarujinaynaa dadka raba inay hadlaan bal aan sugno haddii reer galmudug ay difaacayaan ra'iisul wasaare xasan cali qayre 78 cod in 8 ka mid ah keliya ay difaacdo ra'iisul wasaare xasan cali qayre aawe beesha macnihii cali geedi aawe beeshii 4 oday adeerkood aawe beeshii macnihii reer waare aawe aawe beeshii faad yasiin aawe haddii hawiyisim ay sax tahay ma 8 cod keliya ayaa ma arkaysa macnihii beeshaasi ay ka kooban tahay soo koob iyo 6 male aawe koob iyo 6 kooga macnihii 8 cod keliya ra'iisul wasaare xasan cali qayre difaacday maxay u wada difaaci waayeen marka hawiyisimka la sheegayana macnaha uu leeyahay waa marka reer Mainland ay xuquuqdooda u istaagaan ama marka la rabo jaranjar in laga dhigto keliya kaarkaasi markaas lala soo baxo maxay u difaaci waayeen hadday run sheegayaan ra'iisul wasaare qayr koob iyo 6 cod bay macnaheedu beesha uu leedahay ama salbalaar maxay ugu difaaci waayeen siday ku dhacday 8 cod keliya in ay ra'iisul wasaare qayr difaacdo 77 macnaheedu ay ridaan say ku dhacday sadar cad su'aal ka dhan marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa riday wax ka riday reer Mainland gaashaanbuurta ugu badan bay ahaayeen ma arkayse sida aan u wada jeednay marka walaalayaal garoonkan firaaqeynayna wixii ma arkaysa macnihii dabaalanaya wixii ma arkaysa huy huy ay dhahan huy maya wixii huy ku dheelaya haddaan macnihii sii daynayna laakiin heestii macnaha badan sameynaysay oo ku dhisnayd xaajada markay macnihii xumaato ayaan saarayna daarihii idar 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 daarihii idar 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 شو كسرو دعت كمال اللي بيستي اللي بيستي دعت كمال اللي بيستي وقد سري
la gurayo awi daraja boki dusha leska busale ta maisu taareyo nafsi baduribi ta maisu taareyo nafsi baduribi dolar ki la gurayo awi daraja boki dusha leska busale digni waxay
ay u tahay dhaba mas'uulki dambe darajiya xilqaadi dad xaqi u kacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas'uulki dambe درجي حلقادي لو قوى عنك اللي احدى سيبدك سود دقيا دبوينها متكرا حلال خفكس طوبريكي ما قارتا قليل خفكس طوبريكي دبا قارتا قليل وعنك اللي احدى سبدك سود دقيا تدوينها متك لحلن خفك اسطول طريقي دو باقاقتا قليل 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 firaaqaynta garoonka SMC ugu dambeyntii dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dirtii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebba uu arkayaa sahaydana batso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtoo takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal nafta la isu dhiibay laysma siin haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato ballantanadu waxa weeye idama leh jannatul firdowsa bal SMC ayaa midka kaga tagayna firdowsa firdowsa Yeah, that's your talent. Wow. Let me ask you, I hit my
شناد اس ام سي يجوكت عروس برنامج كي كبحاي كلير ناقرة سبتمبر لابدكن يتضبي يتبنكي سقالي يتبنكي لابدكن سقالي يتبنكي انا شاقني وقدم بينتي بشا سقالات ان الريدي دونو رئيس الوساري حسر علي قيري انا انين شاقني هدي الله اود الوكرة علينا خلينا ان نحني ما انتو اشان الى باتن بيشة الضباط لابد أكون يلاباتنكا إن الهدي إساقي قليس وسيرة ذا مركا الهدي أينا إنتا الهدين لايف عن صغلني إذا عدت بساعة انشرين حدنا مركا الهدي أنقو كجرنا عنقين شاكني تا إياد كلي النوقرة وانا مهتسنتين وحقب صدا مايو أفقوينا لو قرمدو إذا مردستا هراء وصعدا عقين اسكو تاقا معنا ما سمعين اسو ماركا إساقينا إذنكو اسكو مشغوشان إذا ما لا يفردوسك